wadkiyo noloshu haya isagaa wax bixiye anna aan wakiisha ilaahay wanaagsana waa hagaag saaxiibayaal aad baan idin salaamay waa aniga cabdijaliil cusmaan soo dhawaada liintina waatan maanta xaggaas inoo dhigay insha Allah doon idmo haddii aad soo kale garayso muuqaalkan waxaad diyaar u tahay inaad barataa Adobe Premiere Pro mid kamid ah software-rada loogu adeegsiga badan yahay video editing-ka waqti xaadirkan koorsadan dhameystiran waxaa ka horeysay koorso kale oo koobaad oo beginner ah isla markaana aanu dhalinyarada ku bareynay barashada ama xirfadda video editing-ka gaar ahaan barashada Adobe Premiere Pro tani waa xalqadii labaad ee barnaamijkan meel ka soo aad muuqaalkan ka daawanaysa waxaan idin leeyahay aad baad ugu mahadsantiin sida wanaagsan ee aad kanaalkan ugu xirantiin isla markaana aad noola socotaan waxaan ku baran doonaa color grading waxaan ku baran doonaa color correction waxaan ku baran doonaa sida loo adeegsado lattice waxaan ku baran doonaa slow motion waxaan ku baran codadka sida loo hagaajiyo codadka sida loo doorto beatska sida loo raaca waxaan sidoo kale aanu eegi doonaa proxy sida loo edit gareeyo wax fara badan oo la xiriira Adobe Premiere Pro oo ka qarsoon insha Allah haduu aleed ma ayaan rajaynayaa saacada iyo badhka muuqaalkan uu socdo saaxiibayaal in halkan aad ku barataan oo aad ka faa'iidaan laakiin inta aan muuqaalkan guda galin saaxiibayaal meel ka soo daafaca caalamka joogto Muqdisho Garowe Guriceel Boosaaso Boorame Gaarisa iyo Jigjiga iyo Djibouti reer Djibouti aad baan u salaamaya meel ka soo muuqaalkan ka daawanay saaxiibayaal waxaan jab ah in 69% sida aad halkan ka aragtaanba aadan dhalinyaradiina kanaalkan gaarka idinka ayaa iskale aadan subscribe gareynin kaliya waa soo gashaan muuqaalada iska daawatan waan iska tagtaan tani waxa ay niijab ku tahay saaxiibayaal barnaamijyada aan halkan ku soo gudbiyay marka waa hool dhalinyarada u taala saaxiibayaal kanaal kale ayaan leeyahay 142,000 ayaa ku xiran oo siyaasiyiin iyo Soomaalida kala aba kanaalkan waa kalaanka dhalinyarada Soomaaliyeed meel ka soo ay daafaca caalamka jooga waxaan diyaar u nahay idin soo gudbiyo koorsooyin la xiriira ama xirfadaha la xiriira oo waxtar ah isla markaana noloshiinu wax ka bedela qaar badan oo daawaday muuqaalkii kan ka hore waxay dhaheen wax badan ay naga bedeshay isla markaana dhalinyaro badan ayaa waxay soo direen fariin waxay inay sheegeen in hadda ay barteen Adobe waxaan diyaar u ahay saaxiibayaal toddobaad kasta inaan idin soo gudbiyo muuqaal noloshiinu wax u taray balse inaad subscribe gareysaan oo aad 100,000 gaarsiisaan kanaalkan waa shaqo idinka idin taala saaxiibayaal ma ahan mid aan aniga idinka codsanayo waqti badan marka aan idinka dhumiyo waxaan u guda galayaa inaan project soo furo isla markaana aan editing u bilaabo sida project loo furo waanu naqaana Adobe ayaanu kala gareynayna Adobe marka kala gareynayna waxaan leenahay new project ayaanu furayna kadibna waxaanu leenahay barashada Adobe qaybta labaad so waa sida magaca loogu bixiyo projectiga cusub and then location-ka ayaanu dooranayna inta ayaad furaysaa kadibna choose a location ayaad leedahay anu location-kayga waxa uu yahay SSD kadibna waxaan raadinayaa folder waa inaan raadiyaa oo video editing kadibna select ayaan leeyahay kadibna waxaan leenahay create a project oo new project inaan sameeyo halkaan skip ayaan leeyahay sidaad halkaan ka aragtaan saaxiibayaal project ayaanu soo furnay haddana waxaan dhex joognaa Adobe Premiere Pro software-ka ayaanu soo dhex galnay marka qaybo badan ayuu ka kooban yahay waxaan idin dhahay ha ka walwalina waxyaabaha meesha ka muuqdo hool idinka idin taala ma ahan kaliya way idin cabsi gelinayaan kaliya marka ha ka baqina saaxiibayaal markaad soo gasho haddii aad aragto tabs iyo waxyaabo furan inta adiga aad ka rabto biska isticmaal inta kale ha taaban gacanta waa ku taabanin marka soo dadka laga yaabo markay sababta saas u leeyahay waxay dad badan marka Adobe soo furan way ka cabsadaan oo waxay dhahaan waa very complicated boqolkiiba wax yar oo 5% ayaanu ka isticmaalaa 99 kale dadka advanced ayaa loogu talagalay gacantaada ha u dhaweynin adigu intaad ka taqaano aad ugu baahan tahay ka isticmaal Adobe-ka inta kalena farta ha u dhaweyn ama ha taaban markaanu soo galnay saaxiibayaal oo project aan soo furnay waxaan idin dhahay a pro videographer ama video editor wuxuu u baahan yahay marka hore projectigiisa meesha uu ku save gareynay inuu yaqaan marka waa wax muhiim tani waxaan idin siinayaa saaxiibayaal kaliya markaan wax yar oo basic aan idin baro waxaan rabaa sida management inaan wax idin ka bar gaar ahaan marka Adobe loogu edit gareynay muuqaalada waxa laga yaabaa in shirkado waaweyn oo caalami ah mustaqbalka la shaqeeysan marka waxaan idin waa muuqaal editing waan idin barayaa waxaan sidoo kale idin ku tababarayaa sidii aad ula macaamili lahaydeen software-ka marka soo gasho Adobe-ka haddii aad halkaan timaado saaxiibayaal file haddii aad tagto waxa aad tagi kartaa sidoo kale project setting ayaa tagi kartaa kadibna general ayaad leedahay kadib waxaad leedahay scratch disk ayaad leedahay marka halkaan waxaad ka aragtaa saaxiibayaal
videogayga wuxuu leeyahay capture videogayga same as a project meesha projectiga ayay muuqaaladeeda ku jiraan capture audiogayga codadkayga waxaa lagu capture gareyn doonaa oo lagu kaydin doonaa same as a project meesha projectiga ku jira so video preview sidoo kale marka audio preview sidoo kale project auto save-ka sidoo kale marka halkan saaxiib yaal save as a project waa inaad fiirisaa waxay ka dhigan tahay videogayga iyo projectigayga Adobe markii maybe cabaar uu furado auto save ayuu isu sameeyaa isaga ayaa save gareeya marka filekayga iyo audiogayga iyo everything hal meel waa inaan ku save gareeya isla markaana qofka professional editorka waxa laga yaabaa project inaad ka shaqeynayso project haddii aad ka shaqeynayso qof waxa laga yaabaa video editor inuu yahay qof waxa laga yaabaa sound design inuu yahay qof waxa laga yaabaa color grading inuu ka shaqeeyo qof waxa laga yaabaa graphic inuu yahay marka waxa laga yaabaa same project inta waxaan soo arkay adduunka ku arko waxay tahay same project oo hal video documentary la soo saaray ayaa laga yaabaa in ka badan 6-7 qof inaad ku edit gareynaysaa marka aad video editor professional tahay haddii codkaaga aanu meel fiican aanu meel gooni yaala oo muuqaalkaaga uu meel gooni yaala projectiga meel gooni aad ku save garaysan tahay waxaa tahay fashil baa tahay video editor professional limited markastoo Adobe waxaad ku edit gareynaysaa waxaad isku daydaa faylalkaaga dhammaan inaad hal meel isugu geyso codkaagii graafkaagii muuqaaladaadii sound effectigi everything waa inaad hal meel isugu geyso aniga hadda waxay igu jiraan mid lamid ah SSD card ayaan haystaa oo 1 terabyte haddii aad rabto inaad SSD card iibsan description hoos ayaad ka iibsan kartaa marka everything aniga SSD cardkayga ayay igu wada jiraan halkaasi ayaan ku wada edit gareynaa projectiga haddii aan maanta ka taga oo qof kale aan ku dhaha projectiga dhamaystir kaliya waxaan u sheegayaa project namekii and then wax kasta halkan ayuu ka dhaxelaya marka taasi waxaan u sheegaa dadka videographerada ah ee laga yaabo anigu berigi waxa xasuustaa igu horeysay inaan demo professional waxa u edit garay codka meesha music ayaa iska dhigi jiray projectiga meesha documentiga ayaan ku save gareyn jiray videoyada SD cardka ayay ku jiri jiraan qof edit garay haddii aan for example haddii everything halkan ku jiraan haddii qof aan u dhiibay saaxiibkay SD cardkan u dhiibay ma u baahna computerkayga because everything halkan ayay ku jiraan any laptop oo Adobe uu ku jiro ayuu ku furan karaa automatically hore ayuu ka edit gareynaa laakiin haddii videoyada ay halkan ku jiraan oo codkaaga computerkaaga qaybta music ama documentiga uu yaala oo aad kan qof u dhiibtay waxay ka dhigan tahay projecti aan dhammaystirin ayaad qof u dhiibtay si professional qofkaas uma edit gareyn kara marka halkan waan ku dheeraanaya saaxiib because dad badan ayaa ku fashilan ayaan arkay aniga waan soo maray stagekan marka fadlan marka aad muuqaal edit gareynayso projectigaaga codadkiisa iyo muuqaaladiisa iyo sound of everything one file isugu geey marka halkan ayaana la saga geeya marka save as a project kadib aniga waxaan hadda waad aragtaan everything waxay leeyihiin same as a project wax kasta meesha projectiga ay ku wada jiraan kadib okay ayaan leeyahay sida halkaas lagu tago waan idin sheegay Adobe ayaad ku dhufan waxaan ku dhufanaysaa file and then project setting ayaad ku dhufanaysaa general ayaad ku dhufan doontaa kadibna waxaad leedahay scratch diskiga so halkan ayaad ka wada aragtaa wax kasta ay ku wada jiraan marka inta aad sameysay saaxiibayaal projectigaaga ayaad meel ku ogtahay hadda oo meesha ay kugu save gareysay kadib waxaan rabnaa inaan import gareyno oo file soo import gareyno sidaan soo import gareynayna import file ayaanu leenahay kadibna SSD cardka kadibna video editor ayaan ku dhufanayaa kadib waxa aan raba ayaan dooranayaa videoyada aan raba waxaan rabaa inaan soo doorto row ayaan tagayaa and then rowga videoyadan ku jira ayaan rabaa inaan soo doorto then waxaan leeyahay all waan select gareynaya and then waan soo import garey that is already waan soo import garay kadibna waxaan rabaa inaan ku soo daro another videos waxaan rabaa inaan ku soo daro and then double click ayaan leeyahay SSD cardka ayaan dooranaya ama storage meesha igu jiraan kadib waxaan leeyahay kuwan ayadana waan soo import gareysan rabaa ayagana dhammaantood iyo soo import garee waan soo import gareeyay okay so this is videoyada aan rabnay inaan editing ku sameyno dhammaantood waan soo import gareynay markaad soo import gareysa sidoo kale management baan weli idin baraya sidoo kale halkan ay iska dhexdaadsan yihiin this is not a professional way oo meesha inay iska dhexdaadsadaan ma ahan I want you inaa waxaaga barata sidii loo arrange gareey dhammaantood waad select gareysanaysaa kadibna waxa aad ku sameynaysaa halkan haddii aad aragto new pinka haddii aad aragta ayaan ku furi doonaa new pinka ayaan taabanayaa dhammaan waan soo jiidaya kadibna new pin ayaan ku dhufanay kadib waxaan leeyahay video assets ama videos so haddii aad aragtay halka meesha hadda projectiga librarygeena nadiif ay inoo tahay everything aan soo gelinayna project waxaan folder cusub ayaan u sameynay waxaan rabaa inaan video kale soo import garay waan ku dhufanayaa video ayaan leeyahay proxy videoga waxaan rabaa inaan proxy idinku tusiyo kadib waan soo import garayna isagana folder ayaan u sameynaya proxy ayaan ku qorayaa proxy video one project ayaa igu jira waxaan rabaa inaan idin tusiyo color correction sidoo kale ama color grading color correction folder cusub ayaan u sameynaya sidoo kale iyagana waan iska soo gelinayaa kadib video ayaan leeyahay color and then color correction kaasna ii soo geli isagana
maxaan u baahanahay music baan u baahanahay and then noo soo geli musicii music ku dhufo and then music iyo soundkaas u baahanahay halkaan noo soo wada geli music ayagana folder cusub baan u sameeyey so haddaad aragtaan saaxiibayaal hadda everything folder baan u sameynay mid kasta oo aan u baahanahay folder cusub ayaan u sameynay so maxaa kaloo rabay inaan idin tusiyo halkaan baan kusoo laaban doonaa mar kale videos ku laabo race waan u baahanahay noo soo import garee race waan u baahanahay waa soo import garee so that's it dhammaan waxaanu soo import garaynay faalalkii aanu u baahneen inaanu editingka ku samayno amaba wax ka bedel ku samayno kadib waxaanu u gudagali doonaa saaxiibayaal inaanu sequence cusub samaysan sequence sidee loo samaynayaa haddii aad halkan file ku dhufato aad sequence dhahdo waxaad leedahay new sequence ayaad dhihi kartaa oo ah sequence meeshii aad ciyaarta ku samayn lahayd ama waxaad ku edit garan lahayd waay so new sequence ayaan hadda aniga leeyahay kadibna by default ayaan dooran karaa oo ah 1080 24 frames but intaan sidaas sameeyay sidoo kale waxa wax kale muhiim ah idin tusiyo hadii aad halkaan imaadaan oo videos aan furna hadda kadibna hadii aanu list view aan idin tusiyo saaxiibayaal videoyada halkaan ku jira same frame ah dhamaantood waa different frames baa lagu duubay qaar waxa lagu duubay 24 frames qaar waxa lagu duubay 50 frames qaar waxa lagu duubay waxa lagu duubay different frames ay kala leeyihiin marka maxaad u baahan waa 50 frames 30 frames 29 frames 25 frames so different frames ayaa lagu duubay muuqaaladan because qofka markuu fiilka aada ee videoga soo duubay different frames ayuu ku duubi karaa different lens ayuu ku duubi karaa different setting ayuu ku duubi karaa laakiin as professional video editor muuqaalkaas marka lagu dhiibo waa in aad intaadan edit garaynin aad same frame ka dhigtaa ama clientiga ayaa kaa codsanaya inuu frame habal igu edit garay ayuu ku leeyahay ama adiga ayaa laga rabaa si projectkaaga uu quruxsanaado dhammaan everything inaad same frame ka dhigto dhammaan waanu select garayn doonaa videoyadii aan soo gelin videoyadii aan soo gelin waad aragtaan marka list view hadii aad aragto dhammaan different frames ay kala yihiin 24 frames 29 frames 30 frames bay kala yihiin dhammaan different frames ay yihiin sidaad aragtaan qaar xitaa 50 frames baa ku jira oo videoga uu ka mid yahay aerial viewgan waa 50 frames waay so wax aan isku same frame ahayn hadii aad sequence ku furto meesha qof ciyaaryahan fiican ma teed marka dhammaan select control A ayaanu leenahay control A markaanu dhahna waxaanu leenahay right click ayaan ku sameynaa right click markaanu dhahna modify ayaanu leenahay kadibna waxaanu leenahay interpret footage ayaanu leenahay marka dhammaantood waxaan rabnaa inaanu ka wada dhigno same frame oo ah 24 frames baanu ka wada dhigaynaa kii 50 ahaa iyo kii 30 ahaa iyo kii 35 ahaa iyo kii 120 frames ahaa dhammaan same frames ayaanu ka wada dhigi doonaa insha Allah hadduu aan idmo dhammaan inta kale waan u dayna kadib okay ayaan leeyahay haddii aad aragtaan saaxiibayaal hadda muuqaalada noogu wada jira projectigeena noogu wada jiro waa same frame waa sequencega sidoo kale same framekaasi ayaanu dooranayna amaba sidaan ayaanu sequence cusub ku samaynayna marka nooc kasta same frame ayaanu ka wada dhignay marka dhammaan haddii aan soo select garayna calaamadan haddii aad taabato waxaad leedahay new sequence igu fur oo ah new sequence ayuu kugu furay new sequence ay kugu furay kadibna waa dhammaantood waa same frames waa control A ayaad leedahay and then right click ayaad leedahay then waxaad leedahay scale to frame size then waad aragtaan dhammaan videoyadeena saaxiibayaal iyaga oo same frame ah oo isku size ah ayaanu soo gashanay projectiga aan soo gashanay marka soo gashato maxaad u baahan tahay this is a video waa hadda project ayaad samaysay project markaad samaysay projectigaagana waa inaad magac u samaysaa oo aad iyaduna meel gooni ku save garaysaa because haddii projectiga uu ka lumo ama uu ka delete gareeba shaqadaad haysay ayaa ka luntay projectiga waa madaxii shaqada waay adobe madaxiisa waa projectiga so projectigaagana waa inaadan sida videoga loo meelaha videoga aanu isaga jirin waa inuu isagana separate ku yaalo oo aad magac gooni u bixisaa oo aad folder gooni gelisaa marka hadda waxa isaga qoran waad aragtaa sound recording original baa isaga qoran waa project oo by default sequence aanu ku sameynay laakiin that's unprofessional way so waxaad leedahay right click ayaanu leenahay kadib waxaanu leenahay rename ayaanu leenahay kadibna waxaanu leenahay main project ayaanu leenahay so halkan waxaad arki doontaan in isbedel uu ku dhici doono markaad aragtaan so isbedel ayaa ku dhacay projectiga ayaanu magac ka bedelnay kadib waxaan new folder ayaanu sameynayna waan soo qaadayna new folder ayaanu gelinayna kadibna waxaan leenahay main project so projectiga halkaasi ayaanu hadda gelinay so videoyadina meesha way ku jiraan ba projectigeena halkaas ayay noogu jirtaa oo one items ah halkaas ayuu ku jiraa so haddii qof SD cardka aad u dhiibto footage ay ku wada jiraan
oo projectkaas aad xitaa ugu dirta Google Drive ugu dirta ama ba aad WhatsApp ugu dirta automatically halkan ayuu ku furaya sababtoo ah projectigi waa madaxii wixii aad shaqada qabanayso muhiimad meesha ugu muhiimsaneed way marka qof kasta oo footage-daasi haysa projectkaas xitaa WhatsApp ayaad ugu diri kartaa that's what we do anaga shaqada weyn markaan qaban qofka project haduu ku soo diro as long as qofka kale uu footage ka haysto uma baahna in footage-da dhan aad u wada dirta marka that's copy si kale oo ay shirkadaha u shaqeeyaan so projectiga hadda ayaanu folderkaas iska gelina marka anything halkan ka sameeyso aad delete gareyso aad ku soo darta macna badan wax isbedel kuma dhacay projectigaaga oo ayna ku keedsaneen halkaas ay ku keedsanaanayaan marka haddii aad qof wada edit gareynaysaan inta footage aad u dirto project u jaa isagana goonigiis u edit gareyn karaa aad goonigaaga u edit gareyn kartaa so that is one way of projectiga horta loo soo furo waqti badan ayaan ku qaadan but it's kind of management waan wax barasho I hope inaad ka faa'iideen projectiga saaxiibayaal markaanu soo gelin waxaan rabnaa inaanu editingkii aanu u guda galno qaar kamid ah tricks-ka iyo sida wax loo edit gareey ayaanu rabnaa marka so let's start editing waxa ugu hor aan rabnaa idin tusi saaxiibayaal waxa loo yaqaana waxa loo yaqaana log track-yada waxa loo yaqaano videogan videoyadan waad aragtaan waxay dhamaan waxay wada yaalaan video 1 ayay wada yaalaan so haddii aan rabno inaan log gareysano oo aanu maybe video 3 and 2 aan target gareysano ama isbedel ku sameeyno oo aanan rabin inaan taabano maybe ama codka video 2ga ama codka video for example haddii aad aragtaan halkan video 2 baan waxaan saaray p-rolls baan saaray so qaybtan hoose ma rabo inaan isbedel ku sameeyo so maxaan sameynayaa haddii aad rabto inaan qaybtan hoose aadan isbedel ku sameeyno oo qaybtan kore aad ka shaqeysato ama qaybtan kale aad isbedel ku sameysa qaybtan hoose haddii aad aragtaan halkan waxaan ku haysanaa qoful baan ku haysanaa saaxiibayaal adeena waa loo gareynaynaa so wax inta logaasi uu saaran yahay halkan waxba kuma sameyn karna video 1 wax isbedel aan ku sameyn karna ma lahan oo waanu loo gareyn so video 2 iyo video 3 baanu ka shaqeysan karnaa oo aan wax dhigi karnaa oo aan wax ku edit gareyn karnaa video 1 waa oo no loo gareysan yahay so that is wax loo yaqaan saaxiibayaal wax loo yaqaan track targeting ama ba source paging haddii wax loo yaqaano way so inaad mid ka mid ah source-yada video 1ka video 2ga video 3ga aad isbedel ku sameeyso haddii aad rabto inaad log gareysato oo aad dhammaantood wada xiran karta and that is why we have qofiladan aan u haysano qofilada waa wax muhiim ah dadka projectiga edit gareeyeen aad bay u anfacayaan so waxa laga yaabaa event aad soo doobto event markaad soo doobto always halkan waxaan rabaa inaan tusiyo in video baan soo gelinaya haddii aad rabto for example video baan rabaa inaan soo geliyo waxbaan idinka tusinaya haddii aan halkan hadda shalay carry event ayaan soo duubay haddii aan idin tusiya muuqaalo aan soo duubay road and then let me just say import aan soo import gareeyaba okay halkan rowskan waxaa ku jira content iyo 6 clip ayaa ku jira waa muuqaal aan last Saturday aan soo duubay haddii aan furno saaxiibayaal muuqaaladan dhammaantood oo aan dhahna new sequence aan ku furno waxa ay leeyihiin haddii aad aragtaanba waxa ay leeyihiin background cod bay leeyihiin dhammaantood so codkan anigu ma rabo codkan haddii waxaan ku duubay latis that's why black and white u yihiin waan idin tusin doonaa sida latka qaar baa latis ku duuban kuwan camal latis baan kusoo duubay so waan idin tusin doonaa sida latka loo adeegsado oo muuqaalada color correction ama color grading loogu sameeyaa ka walwaliina so haddii aad aragtaan saaxiibayaal videogan projectkan wuxuu ahaa hal saac iyo wuxuu ahay 19 daqiiqo ayuu ahaa hal saac iyo 19 daqiiqo haddii aan raba qaarkood dee background cododkan ma raba dee ma la adeegsado ma inaan iska qaadan rabaa marka bedelkii aan mid u dul istaagi lahaa oo aan dhihi lahaa for example haddii aan rabo inaan kan codka ka qaado aan right click dhihi lahaa oo aan codka ka qaadi lahaa ama for example right click aan dhihi lahaa oo codka delete gareyn lahaa oo videoga aan reeban codka delete gareyn lahaa oo aan videoga reeban lahaa this is a waste of time waxa laga yaabaa projectii 2 saacadood inaad soo duubtay video bedelka u dul istaagi lahayd oo mid kasta aad tartiibtiisa codka ugu qaadi lahayd anigu waxaan sameyn lahaa as someone oo waxaan shaqadiisa ay tahay waxaan loo gareyn lahaa waxaan taaga loo gareyn lahaa dhammaan project video 1ka ayaan loo gareyn lahaa markaan dhammaan project video 1ka loo gareeyo waxaan select gareynayaa dhammaan codka ayaan select gareynaya and then waan ka wada qaaday the whole project one time ayaan codkii ka wada masaxay sababtoo ah videogii ayaan noo xiray videoga haddii aanu xiraan lahayn
taas ma noo suurtagalinahay sababtoo ah videoga marka haddii aanu ku xireen oo aad codka select garaysatay already codkii iyo muuqaalkii waa isku dhagan yihiin haddii aan delete gareeyo muuqaalkii ayaan wada delete gareeyo oo meeshii ka baxay marka control z haddii aan dhaha marka haddii aad rabta in project weyn aad ka shaqaynayso maybe saacad 2 saacadood 3 saacadood oo aad rabta projectkaas inaad music dul saarta amaba aad editing ku samaysa laakiin background noise-ka ee codka banaanka ah aadan rabin oo natural sound-ka aadan rabin inkastoo natural sound-ada ay fiican yihiin laakiin mararka qaar uma baahnid for example anigu waxaan rabaa maybe 30 daqiiqo ugu horeeya inaan music saara ayaan rabaa oo aan editing ku sameeyo marka codkaasi naturalka uma baahnid sidaan u qaada bedelka mid u dul istaagi lahaa oo right click intaan dhaha for example intaan right click dhaha aan codka sidaas ugu qaadi lahaa hal mar track hal mar baan waxaan sameynayaa toggle track and then waxaan xiray waxa loo yaqaan videoga baan naga xiray and then audioga baan select garay and then dhamaantood waan naga edit garay so this is wax muhiim ah video logyada inaad barataan haddii aan rabo tab cagsigeeda inaan rabo inaan codka aan reebto oo videoga iska edit garay sidoo kale codka ayaan dooranaya and then videoga ayaan edit garay sidoo baad aragtaan hadda projectigi waxaan hawada ku cunay videogi waxaan reebanay codki ayaan reebanay oo waan haysanaa hadka codki baanu dhamaantood wada haysanaa so this is another way oo muhiim ay u tahay waxa loo yaqaana source patching waxa loo yaqaan ama inaad tracking ku sameyso oo aad xirata videogaaga iyo codkaaga waana sababta ugu muhiimsan oo iska haysanayna muuqaaladan waa in afici doonaan marka waxaan dib ugu laabanayna laakiin sequence-geena ayaan dib ugu laaban doonaa so that is wax muhiim ah saaxiibayaal oo aan rabay inaan idin tusiyo oo la xiriira marka ay noqoto video editing gaar ahaan track targeting ama source patching waxa loo yaqaana waxaa kaloo aan rabaa for example waxa loo yaqaan reveal project haddii aad dhahdaan for example waxaad rabtaa mid ka mid ah muuqaalkan baad ka heshay for example muuqaalkan ayaa let me say hadda muuqaal quruxsan baan idin tusinayaa projecti aad fahmayseen haddii aan ku laabtay xitaa let me say muuqaalkan baan ka helay muuqaalka markaan ka helay project weyn ayaan ka shaqeynayaa oo maybe folradeeda ay weyihiin marka videogan mid ma u raadin karaa videogan haddii aan raadin karin mid laakiin waxaan rabaa inaan ogaado bal folderku ku jira halku kaga jira ayaan rabaa inaan ogaado oo projectigi wax baan ka edit gareyna for example anigoo editing ku sameynaya clip baan ka helay amaba clip baa liiga codsaday inaan soo diro marka for example adoo wax edit gareynaysaa booskaaga wuxuu ku dhaha hi clipkan keligiis iisoo baan rabaa inaan helo so maxaad samaynaysaa waxaad samaynaysaa right click baad leedahay right click markaad dhahdo waxaad leedahay waxa loo yaqaana reveal in project oo ah muuqaalkan waxaad i tusisaa meesha uu projectigayga kaga jira haddii aan dhaha reveal in project muuqaalkan wuxuu i tusinayaa folderka uu ku jiro ayuu i tusinayaa then waxaan leeyahay reveal in project haddii aan dhaha waa kaa saaxiib wuxuu i tusinayaa inuu video assets uu ku jiro halkan ayuu i tusinaa so videoga waa kan haddii aan halkaas taabto waa kan so labada haddii aad rabta in aad video sequence kugu jira aad aragtay meeshuu kaga jira folderka that is the best way aad u arki karto oo inaad right click dhaad for example kan haddii aan sidoo kale dhaha amaba any other video haddii aan rabo inaan dhaha for example kan baan rabaa and then waxaan leeyahay right click baan leeyahay waxa aan leeyahay reveal in project oo projectiga meesha uu videogaas kaga jiro and then waa kaasi and this is the way oo most surgeon dadka ay wax u raadiyaan marka projectiyo waaweyn ay ka shaqeynayaan that is waxa loo yaqaan saaxiibayaal reveal project I hope isagana sidoo kale inaad fahanteen waxaan rabaa saaxiibayaal inaan idin tusiyo sidoo kale waxa loo yaqaana adjustment layers waa mid ka mid ah tricks iyo toolska aniga aan isticmaala markaan wax edit gareynayo adjustment layer niyo maxaa tahay wuxuu yahay aan idin tusiyo hadda adjustment layerka waa in isbedel aad ku sameysaa hal isbedel aad sameysay uu saameeyaa dhammaan projectigaaga oo dhan amaba sequencegaaga oo dhan haddii ay noqon lahayd color correction haddii ay noqon lahayd color grading haddii ay noqon lahayd soundka wax kasta oo aad sidii tii hore idin tusiyo camal mid aad u sameyn lahayd si aad waqti u save gareysa adjustment layers ayaa saaraysaa dhammaan adjustment layerskaasi waxa uu camiimayaa the whole sequence marka halkee laga helo halkan ayaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose ayaad imaanaysaa new pin ayaad leedahay kadib adjustment layers ayaad dooranaysaa and then same size-ka ayaad dooranaysaa oo ah 1920 frameka and then 1080 and then waxaan leeyahay 24 frames per second kadibna waxa aan dooranayaa kadib waxaan leeyahay new haddii aad halkaasi aragtaan saaxiibayaal halkaas hoose ayuu koray and then adjustment layers waa kaas layer aan dul saari waaye my whole sequence ayaan dul saaray hadda 11 daqiiqo sequencegeena ayaan dul saaray calaamadaasi ayaana la dhahaa adjustment layer ba sidee ii saameynaysaa sida ay ku saameynayso waxa ay tahay for example videogan ayaan rabaa inaan black and white ka dhiga
adjustment layers kaas kan uu u horeeyo uu dul saareen ayaan sameynaya kadib waxaan leeyahay for example hadda black and white baan rabaa inaan ka dhiga haddii aan color ka soo doorto oo aan black and white ka dhiga kan baan black and white ka dhigay ba kan ku xiga kama dhigin so the whole project waa kaas black and white ay noqotay maxaa ka dhigay black and white waxaa ka dhigay adjustment layer ka aan saaray ayaa ka dhigay black and white so the whole project hadda waxaanu ka dhignay black and white oo sababtuna waxay tahay waa universal oo isaga ayaa dhammaantood wuxuu wada qaatay wuxuu wada camiimaya project so project haddii aad rabto inaad same dadka color grading isticmaalo oo raba filmkiisa oo dhan one color inuu noqdo raba ayaa isticmaalo amaba color correction aad rabto so bedelkaad each clip aad isbedel ku sameyn ama clip kasta aad isbedel ku sameyn lahayd adjustment layerkaaga ayaad soo dejisanaysaa kadib isagaasi ayaad waxaad ku sameynaysaa isbedel color correction for example hadda kanaan rabaa inaan videogaan rabaa inaan color correction ku sameeyo and then markaan videogaas dul imaado isbedelka aan videogan ku sameeya wuxuu wada camiimayaa projectigii dhan kale ayuu wada camiimaya oo muuqaaladeeda dhammaan noocaasi ayay u egyihiin and that is waxa loo yaqaan saaxiibayaal adjustment layer waa shaqada buu u fududeeyaa isla markaana waana tool kale oo muhiim ah oo Adobe Premiere Pro dadka intermediate-ka iyo saraba ay isticmaalaan aad u isticmaalaan السلام عليكم صاحبي أنا عبد الجليل عثمان رالي نقضي مقال كيان إذن كسر حقير لأن يربضنا يا وحي ويديان ما حد وحكو دوبته هدي أتربتين أوقاتها وحب بورصدي إذا كجرو عن وحكو دوبة فضلا وحد بوقتها قيبتا ديسكريبشن كأي مقال كان لما كاميروين كان أديك سدا لأن سدا أنا وحكو دوبة عددك وحيابا عن كدو ميكروفون هذا ليرر كان أديك سدا ستوري جدا أنا أديك سدا إيو ميمري كاري هذا أنت وحد كده بنكرتها هذا أمازون أديكا أو راعي لفاقة ديسكريبشن كسارا هدي أتكون نوشة يوروب guud ahaan daafaca caalamka waxaad Amazon ka dalban kartaa hadda dhammaan agabkaan anigu wax ku duuba haddii aad iibsato agabkaasi oo aad raacda linkigan waxaan ka caawin doonaa agabkaasi iyo sidii aad u isticmaali lahayd aanu ka taageerin amaba muuqaalada aanu ka soo sameeyna agabkaasi iyo muhiimada gaarka ay leeyihiin marka haddii aad rabto inaad adeegsata kaamirooyinka aan adeegsada leen sida aan wax ku duuba codka waxyaabaha aan ku duuba flow kaamirada nooc kasta oo production la xiriira fadlan waxaad raacdaa lifaaqa hoos ku xusan halkaasi oo aad Amazon hadda ka dalban karta adeega aan anigu adeegsada amaba memory kaarada aan anigu adeegsada aad baad u mahadsantahay muuqaalka ayaanu dib ugu laaban doonaa hadda racekan waxaa ku jira saaxiibayaal video waxaa ku jira slow motion video slow motion ka dad badan dadka ugu badan waxa ay si qaldan ay slow motion u edit gareeyaan amaba ay u hagaajiyaan so sababta uu hadda muuqaalka noocan uu nooga dhigay waxa waaye it's not same frame size ka projectigeena ma ahan waana sababta uu noocaan inooga tusinayo marka haddii aan 24 frames ka soo dhigi lahaa noocaan ima tuseen marka waa laga yaabaa marka qaarkood inaad isdhaahdo so kan waa okay laakiin kuwan maxay saa u noqonaysaa sababtoo ah same frame size ma ahan projectigaaga waxa ku jiro projectiga ku furan iyo muuqaalada aad gadaal ka soo gelisay marka right click ayaan leenahay then scale to frame size ayaan leenahay marka taas waxay idin tusinaysaa saaxiibayaal muhiimadda ay leedahay projectiga cusub markaad furaysa in dhammaan muuqaaladaada ay same frame by size ahaan for example hadda project baa noo furay 24 frames baa second bay noo ahayd everything was okay videoyadan isku mid baa videoyadan ayaan gadaal ka soo gelinay ba ayag dhexda bay istaageen sababtoo ah same frame size ma ahan projectiga la size ma ahan haddii aan rabo inaan ka dhigo same size waxaan leeyahay right click waxaan leeyahay scale to frame size baan leeyahay haddii kale aanan rabin waxaan leeyahay dhammaantood intaan select gareey ayaa waxaan leeyahay modify kadibna waxaan leeyahay interpret kadib waxaan leeyahay 24 frames per second 24 frames per second haddii aad ka soo dhigto automatically same frame size ay noqon shaqada si aan u fudayn waxaan leenahay right click kadibna waxaan leenahay halkan waxaan rabaa inaan tusiyo dadka ugu badan waxa loo yaqaan saaxiibayaal speed ramyada amaba speed duration si loo hagaajiyo si qaldan ay u hagaajiyaan waana sida caadiga iska post oo iska beginner level ka oo videogan for example hadda videogan waa slow motion inaan speed ku daro haddii aan rabo waxaan dhihi lahaa aniga camal amaba qof caadi iska wuxuu dhihi lahaa right click kadibna wuxuu dhihi lahaa maybe waxaad ka dhigtaa 500 speedkiisa ka dhig and then haddii aad aragta videogii speed baanu ku darnay amaba waanu ka dhinnay so that is sida dadka ay u adeegsadaan speedka ay u adeegsadaan right click baad leedahay videoga inta aad rabto inaad isbedelka ku sameysa ayaad isbedel ku sameynaysaa inta aan halkaas baad leedahay intaas baan rabaa inaan slow ka dhigo amaba aan speed ku daro markaan right click dhaha waxa aan leeyahay waxa loo yaqaanaa speed duration baan leeyahay and then maybe slow motion haddii aan rabo inaan ka dhigo maybe waxaan leeyahay 20 and which oo videogayga more slow ka dhigaya marka
haddii aan rabo inaan si professional dadka professionalka marka saas speedka uguma furaan muuqaalada they use another method baa la isticmaala oo ah haddii aad adeegsato ku tusaysa inaa more professional ta for example videogan baan ku sameynayna farasyada waa very slow waad aragtaanba very slow waaye haddii aan rabno inaan more slow kasii dhigno waxaan leenahay right click waxaan rabaa inaan idin tusiyo halkaas markaan joogo more slow haddii aan rabo inaan ka dhigo maybe hadda 30 baan ka dhigay ba waxaan rabaa trig baan idin tusinayaa intaan speedka aan idin tusinay trigga halkan hoose haddii aad arkaan saaxiib waxaa ku qoran ripple edit waxaa ku qoran ripple edit shift oo ah calaamadan baad aragtaan oo ripple edit shift ma fahantay trailing clips tani waxa haddii aad tigsiisa waxay ka dhigan tahay for example muuqaal marka aad slow ka dhigta timekiisa ayaa dheereysay dad badan marka mistake ay sameeyaan waxa way muuqaalka timekiisa markay dheereeyaan muuqaaladii kale ee gadaal ayuu ka dhexgalaya oo ka saameeyaa marka haddii aad video editor tahay ma rabtid clipyadaada inay isku dhex qasmaan amaba adiga waxaad rabtaa inaad controlato oo aad gacanta ku hayso marka Adobe-ka calaamadan haddii aad tigsiisa muuqaalada ka dambeeyay muuqaalkaas clipyada ka dambeeyay ayuu dib isaga riixaya bedelkii uu dhexgali lahaa marka haddii aan sidaas dhaana hadda muuqaaladii kale ayuu jogsiyey oo space buu halkaasi ayaad ka heshay marka dad baa markay right click gareen oo muuqaalada duration ku daraan space haddii sequence dheer ay haystaan muuqaalada iska ka dhexgalaan marka haddii aad rabto inaad more professional noqoto right click ayaad leedahay then waxa aad leedahay speed and then calaamadaasi ayaa tigsiinaysa oo ah spacekaasi aan ku daray ama aan ka daray videogeyga yaanu dib ha ii riix marka aan u nimaano marka hadafkeena oo ahaa inaan speedka aanu saxna saaxiib yaal marka aad aragtaan videogan waa extremely very slow speed haddii rabno inaan ku darno waxaan leenahay right click and then waxaan leenahay halkan haddii aad aragtaan ba show clip keyframes haddii aad tahay haddii aad time remapping haddii aad aragta waxaad sii dooran kartaa wax loo yaqaan speed baad sii dooran kartaa calaamadaasi speedka ayaan dooranay marka speed dooranay kadib waxaad aragtaan ba leen yaro cad ba halkaasi ayuu clipkeeni yeeshay oo aanu markii hore lahayn kuwa kalena aanay lahayn oo dhexda ah haddii aan rabno inaan sii weyneyn halkaasi ayaan qabanaynaa halkan calaamada haddii aan qabano waxaan sii weyneyn karnaa leenkaasi si aad si fiican u aragto clipkeeni leen cad ayuu bartanka ku yeeshay markaanu sidaasi ku sameynay marka waxaan rabnaa inaan clipkan markuu halkaan maray uu zaid u orda ayaan rabnaa waxaan leenahay tool selection toolka ayaan taabanaya waan maagaraynaya halkaasi hore ayaan waxoogaa u soconaya ilaa iyo halkaas baan tagayaa aan raba halka isbedelka inaan ku sameeyo si lamid ah sidii hore and then sidoo kale selection toolka ayaan dooranaya wixii intaasi ka dambeeyay saaxiibayaal waxaan soo qabanayaa halkaasi hoose kor baan u jiidiya kor markaan u jiido waxay ka dhigan tahay speed igu dar muuqaalkan haddii aad aragto saaxiibayaal videogan waa very slow ba markuu halkan imaado speed baanu ku furnay and this is the professional way oo saaxiibayaal videoga speed ugu furi karta ma ahan sida caadiga ah inta right click dhahdo speedka ku darta that's not the professional way videoga speed ugu dari karta ama aad u isticmaali karta waxa loo yaqaan speedka u isticmaali karta ama slow motion ugu dhigi karta waarta so ma la dareemay for example marka haddii right click aan isticmaal lahayn oo slow motion nooc caadi ugu daran waa la dareemi lahaa meesha uu ka bilowday speedka iyo meesha uu ku dhamaaday laakiin hadda waad aragtaan ma la dareemin wax isbedel lama dareemin so that is waa more professional way saaxiib yaal oo aad speed ugu dari kartaan clipkan labaad ayaan idin tusinaya sidoo kale for example videogan haddii aan halkan u nimaano waad aragtaan aad buu cararayaa halkan markuu imaadana waa slow halkan markuu imaado wuu cararaya so haddii aan rabno inaan speed ku sameyn slow motion ku sameyn waxaan idin dhahay right click ayaan leeyahay clipka kadib waxaan leeyahay show keyframe kadibna time remapping kadibna speed baan dooranaya calaamad cad ayuu dhexda ku yeeshay calaamad cad markuu dhexda ku yeesho halkan haddii aan taabano waanu weyneyn karnaa waad wada taqaanaan ama calaamada minuska ama pluska ayaa dooranaysa si aad sequence-ga u weyneyso marka waxa toolkaas ayaan dooranaya oo ah selection toolka ayaan dooranaya ama aan idhaahdo pen toolka ayaan dooranaya meesha aan rabo inaan ka bilaabo isbedelka ayaan tig siinaya hal mar meesha kale oo aan rabo in isbedelkeyga ku ekaado ayaan dhag siinaya intaasi inta u dhaxaysa ayaan ama kor u jiidaya haddii aan rabo inaan slow motion ka dhigo oo aan clipka zaid slow ugu dhigo hoos baan usoo jiidaya and then waan sii daynaya so haddii aad aragtaan saaxiibayaal extreme wuxuu noqday slow motion ayuu video geeni noqday haddii aan rabay inaan video speed ku furan waxaan idin dhahay isla clipkaas unbaa kor u qabanaya kor baan u jiidaya calaamadu way soo laaban dib bay usoo laaban haddii aad arkaysaan and then extreme wuxuu noqonayaa faster buu noqonaya waad aragtaan oo ah inuu deg u orday and then slowgii buu halkaasi ayuu ka bilaaban halkan baa slow rabnaa inaan ka bilowno mar kale intaan ku dhufanaya and then slowgii
ayaan leeyahay noo door slow noo celi and then video noo dheeraadeen extremely slow ayuu noo dooraa and this is the way oo dadka ay u adeegsan karaan marka ay noqoto slow motionka oo sida dadka professionalka hadda ay slow motionka dadka ay u hagaajiyaan ma ahan sida caadiga ah manually inaad right click dhahdo and then slow motionka aad noocaasi ku hagaajiso and that's the way slow motion saaxiibayaal u hagaajin kartaan waxaan idin tusin doonaa kala correction ama kala grading saaxiibayaal iga walwalina ila jooga insha Allah haduu bak kanaalka saaxiibayaal fadlan hadii aad halkan soo gaartay subscribe noo saara aan idin xasuusiya mar kale boqolkiiba 69 subscribe ma dhihin dadka halkan muuqaalada daawada marka dad badan ayaa noloshooda jecelna inaan wax ka bedelno marka fadlan na taageero oo right click dhaha waxaan rabaa saaxiibayaal sidoo kale inaan idin tusiyo wax loo yaqaan color kan iska aadir okay my clips for example waxaan rabnaa saaxiibayaal inaan isbedel ku sameeyno wax loo yaqaan video gan baan rabnaa inaan marar badan waxa laga yaabaa inay nagu dhacdo saaxiibayaal anagoo video edit gareynayna dadka aan especially professionalka ahayn in video aad iska delete gareysa for example video folder download kugu jira oo project ka shaqeynaysa ku jira ayaad ama saaxiibka computer imaad uu delete gareeyay oo maybe trash ku jira ama muuqaalka baad intaad meesha ka soo qaaday folderka ayaad folder kala geysay marka muuqaalka waxa laga yaabaa inuu noqdo wax loo yaqaan offline inuu noqdo laga yaabo for example hadda project videoga ayaanu saareynaa videoga projectka intaanu saareen waxaan rabnaa inaan wax kale idin tusiyo oo sida horta video project ku dhex jira sequence ku dhex jira renaming magaca looga bedel videoga waxa ku qoran hadda slow motion of two racing cars drifting on an ice track so magac buulay adiga gooni ala kulli xaal oo slow motion of two cars and then right click baan leeyahay right click hadii aan saaxiibay halkan waxa ku jira waxyaabo right click waan idin tuso halkan hadii aad aragtaan saaxiibay waxa ku qoran wax loo yaqaan rename clip oo clipka magac ka bedel rename clip hadii aan ku sameeyo oo gaari slow motion ba ku qoraya hadii aad aragtaanba and then waxaan leeyahay tick baan leeyahay so magaci gaarigaas waan ka bedelnay hadda so gaarigan hadii aan delete gareeyay wuxuu noqon doonaa offline ayuu noqon doonaa oo meeshii waa uu ka bixi doonaa marka waxaan tagayaa folderkayga ayaan tagi doonaa waxaan dib ugu laabanaya waxa loo yaqaan hadii aan SD cardkayga taga kadibna video editing ku dhufto where is my folder video editing ku dhufto and then race buu ku jira where is the race and then waa kan hadda camp waa gaarigan then waan delete gareynaya so hadii aan delete gareeyo aan projectkayga dib ugu soo laabto hadii aad aragtaanba waa offline media way so media waa offline oo waxay ka dhigan tahay inuu naga maqan yahay oo videoga aan delete gareyn dis calaamadan dadka video editorada aad bay u necab yihiin boqolkiiba marka maxaan sameynaa videoga waxa keeni kara waxaan ku dhahay inaad maybe aad wax move gareysay ama inaad wax delete gareysay waan soo celiyay hadda wuxuu noogu jira trash hadii aan taga oo aan soo celiyo waxaan rabaa in marka videogaas hadii aan soo celiyo trash kan tagaya kadib waxaan leeyahay right click baan leeyahay kadibna put it back baan leeyahay dib u celiyo so hadii aan dib ugu laabta Adobe-kayga hadii aan dib ugu laabto waxaad aragtaan inuu weli videoga offline yahay ba inaan soo celiyo baan rabaa saaxiibkayga baan oo wax edit gareynay download ku igu jiray ba delete ugu dhaadeen trashki iyo beenki buu galay waan ka soo celiyay ilaahay baa mahadle waan helay clipkii ba maxaan sameynaynaa sidee projectkii dib ugu soo celinaa projectkii saacadan ka shaqeynayna maalmo bilooyin baan ka shaqeynaynay videoga waa muhiim marka waxaan leenahay right click baad leedahay saaxiibayaal right click hadii aad halkan tagto waa link mid baad leedahay oo inaad make inaad link media aad migiga soo celiso link media baan leeyahay oo media bal noo soo celi marka waxa aad leedahay locate gray oo bal halku ku jira hadda automatic uu soo qabsaday bas waxa laga yaabaa marka qaarkood inaanu computerkaaga first hore uu ka soo qabsanin baa laga yaabaa marka waxa aan leenahay locate gray hadii aan locate gray saaxiibayaal wuxuu na tusinaya exactly meesha uu ku basketball last basketball na tusinaya uu ku jiro volume ko AJSD card 225 video editing race slow motion magaci buu na tusinaya so markaanu locate dhahnay wuxuu na geeyay exactly meesha uu ku jiro kadibna waxaan leenahay okay baan leenahay then okay hadii aanu dhahna waan select gareey and then okay hadii aan ahna calaamadii casaanka way bixaysa videogan uu noo soo laabanaya then waad aragtaan sidaasi ayaana videoga dib loogu soo celiyaa oo project hadii video lacala iska edit gareysa u soo celin kartaa waxaan ku dhahay right click baad leedahay and then waxaad leedahay link hadii hadda aan dhahay make offline hadii aan dhahay okay baan leeyahay offline baan ka dhigay hadii aan rabo inaan soo celiyo waxaan idin dhahay right click ayaan leeyahay and then waxa aan leeyahay link media ayaan leeyahay
link media markaan dhaha saaxiibayaal haddii aad aragtaan locate ayaan leeyahay oo marka isaga ay tusina wuxuu leeyahay clipka ka maqan waa clipkan oo slow motion of two car race ka bal soo celi marka waxaan leeyahay aniga locate so make offline haddii aan dhaho offline buu iska ahaanay ba waxaan leeyahay locate bal ii raadi marka meel alla meesha uu clipkaas computerka kaga jiro ayuu raadinaya Adobe-ka and then wuu ku soo qabanaya and then waxaan leeyahay locate garee markaan locate garee isaga ba ay tusinaya oo muuqaalkaaga waa kadibna waxaan leeyahay okay and then waan soo celiyay marka that is the way saaxiibayaal media offline iyaduna sidoo kale aad u edit gareyn kartaa waana tips and tricks kale oo muhiim ah oo la xiriir oo ay tahay inaad barato marka aad muuqaal editing aad sameynayso sida offline looga dhigay iyo sida online looga dhigaba reveal project waan idin tusiyey slow motion waan idin tusiyey waxaa kaloo aan rabaa inaan idin tusiyo saaxiibayaal videoyada ka dhamaanayna audioska waan u tagi doonaa insha Allah hadduu aaleedma let's come to color grading and color correction saaxiibayaal waa laba mowduuc aad u kala waaweyn aad u kala duwan aad u waaweyn saaxiibayaal especially mowduuca la xiriira color correction waxay tahay in muuqaal adiga aad haysatay oo color leh ad un color correction ku sameeyso oo ah maybe haduu leerka ku yaray waxa leer ku darta hadii leerka uu ka yahay wax yar aad ka dhinta ku badan aad ka dhinta saturation ka iyo waxyaabahaas aad la ciyaarta and then muuqaal fiican oo ku soo baxa that's wax loo yaqaan saaxiibayaal color correction ayaa loo yaqaan waa wax aad u fudud oo qof kasta uu sameyn karo maskaxda leh oo computer fiican hayst laakiin color grading saaxiibayaal is a whole jaamacad itself ma fahanteen wax aad u baahan sharxaad fara badan u baahan cilmi badan oo maskaxda lagu hayo u baahan especially hadii aadan haysan the right computer aadan haysan ama the right monitor aadan haysan monitor loogu talagalay computer loogu talagalay ayaa jira color correction color grading lagu sameeyo marka alibi wax baan ka taaban doonaa insha Allah hadduu aleedmo laakiin color correction iyo color grading ka saaxiibayaal waxaan rabaa inaan idin sheego inay yihiin mowduucyo waaweyn maybe muuqaaladeena dambe advanced-ga ayaan diiradda ku saari doonaa ama waxaan keeni doonaa qof xoogaa oo expert ah oo si fiican inoogu wada sharxa dhammaanteenba because waxaa lahay cilmigu wuxuu ku jira ardada dhexdeeda oo inaan wada baran ayaan rabaa so clipkan camal waxaan rabaa inaan color correction ku sameeyo this wax loo yaqaan color correction waxaan leeyahay right click baan leeyahay muuqaalka ayaan taabanaya and then waxaan leeyahay lumeric colorka and then waxaan leeyahay auto then videoga wax yar igu darway so hadii uu colorka ku yaray waxaan ku dhahay colorka baad wax yar ku dareysaa and then temperature muuqaalka camal hada wax yar temperature buu u baahan yahay and then temperature kaasi ayaan xooga ku daraya heights ka aad buu ugu badan yahay waan ka yara dhimaya highlights ka waan ka yara dhimaya insha Allah dawlad more dark buu ka dhigi doonaa laakiin white ka ayaan ku daraya oo ah inaan xooga wixii white aan white ka dhigna videoga waad aragtaan hada color loo mir I think black ba ku badan and then black hadii aan wax yar hoos ka soo dhigna wixii black ah leenka hoose hadii aad aragtaan black waan koran u soo qaadaya xoogaa let's see no black aad baan ugu badinay ka soo ka dhin and then white iska darbiyada buu aad buu white ugu badnaadeen darbiga labadaas 50 iyo 20 inta u dhaxayso waa inaan video ku haynaa and then 80 hadii aan halkaas ku dhinso I think this muuqaalkan xoogaa waxaan ku sameeynay videogu markuu halkaan imaado halkaan waa okay markuu imaado laakiin halkaan markuu tago hadii aad aragtaan dhinacan waa black dhinacan waa white ka dhinacan waa white dhinacan waa black markuu halkaan imaado xoogaa waad aragtaan 80 buu soo taabanaya white keena oo ah in halkaan uu cadaanka ku badan sababtoo ah background gabadhan ayaa cadaan hadii aad aragtaan laakiin marka ay background kaas halkaas yara dhaafto waad aragtaan dib u soo laabanaya cadaankii saturationka wax yar saturationka ku badan hadii aan halkaas so I think this video at least so aragtaan saaxiibayaal so this is wax loo yaqaan saaxiibayaal color correction oo wax loo yaqaan color correction ayaan sameynaa oo ah video color lahaa ina xoogaa isbedel color correction inaga aan ku sameeyno isla markaana aan sidaasi ugu edit gareyno this is wax loo yaqaan color correction color grading waan idin tusin doonaa xoogaa more basic ayaan iyagana ka taaban doonaa insha Allah but another videos baan ka soo hagaajin doonaa mustaqbalka dhow insha Allah so videogan waan aragnaa intaas baan color correction ku sameynay I think inaad arkaysaan videogaasi so this is wax loo yaqaan saaxiibayaal color correction waa muuqaal aad haysatay ina xoogaa color ku sameeyso so let's do some color grading aan sameeyna color grading hadii aan sameeyna maxaan ku sameyn karnaa for example hada video baa ku jira halkan oo ah color correction I think ana iska duubay let's put it here aan soo halkan aan soo gelina projectigan hadii aan soo gelina waa kan
so muuqaalkan si log 3 ayaan ku duubay oo ah Canon-tayda ayaan ku duubay wax color oo uu leeyahay malaha and this is where it comes to color grading ay ka imaanaysaa color grading waxay tahay muuqaal aan color wax color ah lahayn inaad adigu ama color aad u samayso amaba lights aad adeegsato amaba D-Log oo dronada ay isticmaalaan C-Log oo Canon ay isticmaalaan ama S-Log oo Sony-yada iyo waxaasi aad adigu color samayso oo aad lights saarto lights si loo saarana waan idin tusinayaa marka dadka qaar oo more professional kala grading ku ah ayagoo xitaa lights isticmaalin ayay video intay soo geliyaan ayagoo isticmaalay software-radooda special DaVinci ba aad ugu wanaagsan ayagoo isticmaalay ba waxay ku sameyn karaan kala correction grading bay ku sameyn karaan so videoga aniga hadda waxaan ku sameyn doonaa wax loo yaqaana light inaan saaro lightsku waxa uu yahay dadka filmada sameeya amaba waxyaabaha videographerada oo more professionalka fiilka markay joogaan kaamirooyinkooga inta ugu badan waxay ku duubaan flat color ay ku duubaan oo wax color ma saaraan waxayna ku duubaan wax loo yaqaana lattiska oo ay Canon-ta leedahay oo kaamirooyinka dhan ay wada leeyihiin lattiska qofka markuu banaanka joogo wuxuu leeyahay waa maxay dee black and white kan aad wax noogu duubayso lattis baad ku soo duubaysaa waa in black and white camal aad ku soo duubta oo lat aad ku soo duubta and then marka aad timaada aad color saarta colorkaas aad saaraysa kaamirad kasta waxay leedahay official lat oo iyada loo soo saaray Adobe Canon way leedahay Fuji way leedahay Sony way leedahay so any camera waxay leedahay lats oo official ah oo website-kooda laga soo dejiyo so aniga hadda Canon baan isticmaalaa Canon tan isticmaala ayaan magaceeda qorayaa official latka loogu talagalay ayaan soo dejisanaa computerkayga ayaan ku hayay so marka anigu shaqooyinka aan qabanayo banaanka ama shaqo aan dad shaqo u soo qabanayo dhammaan waxaan ku soo wada duubaa C-Log 3 ayaan ku soo wada duubaa markaan imaado guriga ayaa waxaan wada saaraa color aan saaraa sida aad halka projectiga hadda ka aragtaa camal projectiga camal haddii aad aragtaa saaxiib yar waad wada aragtaa dhammaan waxaan ku soo duubay C-Log 3 baan ku soo duubay oo waxa aniga rabay inaan de guriga markaan imaado aan lat saarto oo aan isbedel ku sameeyo oo aan color collection so sida lat looga sameeyaa haddii aan kuwaas ma idin siin doonaa laakiin kuwaana kan baan ku hormari doonaa so waxaan videogan dooranaya kadib waxaan imaanaya colorka ayaan dooranaya colorka markaan doorto waxaan leeyahay settingka kadib waxaan leeyahay halkan input lats oo lat inaan soo gelin kadib waxaan ku dhufanaya halkaas kadib waxaan leeyahay add lat ayaan leeyahay oo lat inaan ku soo dira and then latka xaguu ku yaala waa inaad taqaana meesha kaamirada nooceeda latskiisa uu ku yaala aniga wuxuu i yaalaa Canon and then wuxuu i yaalaa I think under my name buu yaalaa and then Canon latsyada halkan ay igu wada jiraan dhammaantood kadibna waa kan haddii aan halkaasi sii furo calaamadaas buu ii leeyahay oo ah Canon Log 312 to wide oo then waan dooranaya automatically markaan aan doorto videogii oo ahaa color la'aanta color buu yeelanayaa then waxaan leeyahay replace oo ah inaan color so saad aragtaan saaxiibayaal videogaas aniga oo aan wax color correction ku sameynay ayaan automatically colorkii ka bedelay in a matter of a second oo ah just click lights baan saaran so videogaasi sidaas buu ahaa and then haddana waa kan so aniga wuxuu iga baahan yahay waxay tahay just small color correction inaan ku sameeyo oo maybe inaan hadduu leer ku badan leerka ka dhigno haddii aan saturationka camal dadka saturationka jecel ma yihiin inaan wax yar ka dhigno ama haddii aan leerka wax yar caddaan ku daro I think black wax yar ka soo qaad waxaa temperature ba wax yar ku badan aan ka yara dhigno so waad aragtaan saaxiibayaal videogii hadda waxaan ku sameynay color grading isla markaana color ayaanu saarnay so dad baa marka waxay sameeyaan oo ah more professionals oo haysta the right tools haysta waxay sameeyaan iyaga ayaa automatically waxa ay sameeyaan inay ku sameeyaan in iyaga color correction ku sameeyaan isla markaana color grading ku sameeyaan iyaga oo aan adeegsanin wax aanu adeegsanin wax software lats aan adeegsanin for example hadda videoga camal haddii aan dhahno let's try anaga inaan wax isbedel ku sameyn karno so videoga camal haddii aad aragtaan saaxiibayaal noocan ayuu u eegay so waanu imaanayna wax ugu horeysa first waxaan leeyahay bal contrast ayaanu siinayna let's give it to contrast ayaanu siinay hadda videogaasi contrast markaasina at least waxaanu siinay contrast and then let's take some temperature aanu may mu baahan wax temperature aan ku daro so heights baan ku dareynaa let's add some heights baan ku darnay okay what else do I need okay some I don't need any shadows hadda videogan class ma saarin la socda aniga ayaa color grading ku sameynaaye this is the original video okay and then kanna waa kan anaga aan shaqada ka hayna and then whites aan wax yar ku darno
codkaasi naga aamusi fakiina ma u baahnin then hadda annaga baa kala grading ku samaynayna videoga lots ma saarin waad aragtaan kan lots kan saarin kan buu ahaa ba kan annaga ka shaqaynayna maxaan u baahanaa so let's come to kaafka aan imaana halkan haddii aad aragtaanba RGB kaafyada haddii aad aragtaanba so videoga camal hadda whiteska wax yar white baano let's add some whites and then tixi halkan and then halkaas leemaka isaga imaanayaan aan tixinayna halkan tixi and then halka u dambaysa tixi so halkaas u dambaysa so videogan let's see if we can if I can I think I can get some yeah I think yeah at least one sort of way filaya so this is what we have and this how I think sida kala grading anaga aan sameeyay baa ka quruxsan I'm not sure please nala shaqeeya ragooda kii wada shaqeeya so ragii dumarba I think I'm okay dad baa ayagoo xitaa kaameradooda aan laad ku isticmaalin they can get color noocan amal ah marka I think this is waxa loo yaqaan saaxiibayar color grading haddii aad maqashaan let me add some sharpness waxa yar sharpness baan ku darayaa videoga saaxiibayar ka soo warrama please ka soo warrama inaad this is my color correction my color grade my own skillskiga baan hadda adeegsaday wax lots oo aan adeegsadayna ma lahan saaxiibayaal this is the one aan lots ku aan u adeegsanay and this is the one saaxiibayaal aan aniga color ka saaray please qiimeyn ku sameey labaduba haddii aan full idin tusiyo saas ayuu egyahay this is the one anaga aan color grading ku sameynay aan more color grading marka intaas ba hadda u kala baxan oo ah color grading iyo color correction waxay tahay video aad adiga caadi u soo duubatay oo banaanka soo duubatay inaad colorkii wax yar ka saxdo oo aad leerkii wixii ku darto color grading waxay tahay video flat color lagu soo duubay oo log lagu soo duubay inaad latte saarta ama adiga oo aan wax laad adeegsan videoga aad color fiican saarto isla markaana aad color correction ku sameeyso and according to my knowledge saaxiibayaal anigu intaasi ayaan hadda sameeyay ma rabo inaan u muuqdo qof wax ka sii yaqaan but that's my knowledge saaxiibayaal videogan hadda wax laad ma saarin halkaasi ayaan soo gaarsiiyay marka saaxiibayaal this is wax loo yaqaan saaxiibayaal color grading isagana intaasi ayaan jecelahay saas buu ahaa videogaasi haddana saas baanu ka dhignay this is sidoo eka haddana saas baanu ka dhignay so isbedelka waad arki kartaan aanu ku sameynay labadaas this B baanu ku sameynay so red gray saaxiibayaal insha Allah hadoo leedmo so videogu maxaa noo haray waxaan rabaa saaxiibayaal waxa inaan idin tusiyo sidoo kale wax loo yaqaan proxy videos proxy maxaa tahay yaa ku dhalay aabaha muxuu yahay hooyada maxay tahay proxy wuxuu yihiin saaxiibayaal kaamirooyinka qaar amaba dadka qaar ba marka fiilka ay joogaan waxay wax ku duubaan high frames bay muuqaalada ku soo duubaan 50 frames 120 frames 60 frames per second marka failash noocaas oo kala ah marka lagu keeno oo clientiga ama isagu uu soo duubtay ama adiga uu ka codsado inuu qof baa laga yaabaa inuu hi project baad ii duubaysaa 4K waa inaad igu duubtaa 60 frames per second waa inaad igu duubtaa ama 125 frames per second inaad igu soo duubtaa project noocaas marka soo duubto aad keenta laptopgaaga waa sakaraad waan ognahay laptopyadina waa wada sakaraad amaba editingkeen softwareadeena qaarkood way lag gareeyaan oo way culus yihiin videoga maxaan ku sameeynaa waxaan ku sameeynaa videogaasi inaanu ku attach gareyno wax loo yaqaan proxy oo ah another file oo ah same quality ba marka la edit gareynayo quality-gi wuxuu ku tusinaya in quality kind of inaad ka reduce gareyso software-ki baad been u sheegaysa oo aad leedahay videogan baan haystaa waa 60 frames ama 50 frames laakiin waxaan rabaa inaan ku edit gareeyo maybe a low quality inaan ku edit gareeyo ba hadhow markaan export gareynayay quality-gi waxba ma compromise ma ku sameynaa ama wax dhibaato ah maana ku u geysanin oo the same quality ayaan videoga ku export gareynayna marka waana wax loo yaqaan saaxiibayaal proxy waa wax loo yaqaan for example hada project-gan aniga saaxiibkii Himilo muuqaal ayaan ka sameeyay description-ka aan idin soo dhigay Himilo oo aan unboxing ku sameeynay DJI camera baan unboxing ku sameeynay marka waxaan adeegsaday Canon R5C Mark II baan adeegsaday markaan right click dhahdo ama list view hadii aanu dhahno oo aan right click dhahno ama adoo dhinaca waxaad ka arkaysaa videoga inaan ku duubnay 60 frames per second baan ku duubnay that means laptopyada qaar ee aad maanta iga daawanayso videoga ma ku edit gareyn kartid because aad buu culus yahay bad shaqaad u baahan tahay client baad rabtaa inaad u shaqeyso maxaad ku sameynaysaa videoga camal waxaan ku sameynaynaa saaxiibayaal new sequence baan ku fureynaa nisuga sidoo ku furno waad aragtaan saaxiibayaal aad buu culus yahay soo dadka qaar ma play gareyn karaan aniga let me try inaan play gareyn karo horta laftirkeyga so anu macbook baan isticmaalaya M3 laakiin qof aanan macbook haysanin M3
ama macbookyada qaarkood inay xitaa laga yaabo videoga aanu play gareyn karin marka maxaad samaynaysaa saaxiibayaal wax loo yaqaano proxy file ayaad create gareynaysaa ama aad abuuraysaa annaga markaa projectyada shirarka iyo waxaas aan duubayna wax laga yaabaa saacad 2 saacadood conference shir inaan soo duubo ama aroos 2 saac 3 saac la soo duubo 4K lagu soo duubo oo 24 frames baa soo muuqaaladaas camal markaan soo edit gareyn aad bay u waaweyn marka waxaan laga maarmaan ah inaan the whole project anaga the whole aroos waxaan ku sameeyay ama project aan soo doobno proxy baan ku edit gareynaa waa more fast way any computer ayaad ku edit gareyn kartaa hadhow markaad export gareynaysan wax compromise quality kuma sameeyay videogan marka hadii aanu nimaan saaxiib yar waxa aan leenahay hadii aanu halkaan nimaan waxa aan leenahay saaxiib yar right click baan leeyahay kadib hadii aad aragtaan halkaan waxa ku qoran saaxiib yaal hadii aad aragtaan waxa ku qoran proxy baa ku qoran oo ah ina videogan proxy loo sameeyo kadib waxaan leenahay create proxy ayaan leeyahay oo ah proxy ii sameey kadib waxa aad dooran kartaa half or quarter or custom and let me just choose for hadda half ayaan iska dooranaya computerkaaga waxa laga yaabaa 10h to 6 inuu ku tusi kadib aan waxaan dooranaya wax loo yaqaan ProRes quick timer adigana waxa laga yaabaa quick timer sidoo kale inaan ku tusin ba this is the best sitting sofa aniga aan isticmaalay adigana feel free inaad the best sitting aad isticmaasho and this is the best sitting sofa and then waxaan leeyahay saaxiibayaal okay baan leeyahay kadib videogan saaxiibayaal wuxuu isku furayaa waxa muhiim ah inuu kugu jiro wax loo yaqaan saaxiibayaal media encoder ama Adobe encoder inuu kugu jiro ayaa muhiim ah for example hadii aad aragtaan saaxiibayaal wuxuu qabsaday 33 second ayuu qabsaday Adobe ayuu videoga iska qaaday wuxuu isgeeyay automatically waxa isfuray Adobe Media Encoder ama Adobe Premiere Pro encoder ba igu jiro aniga isagii ayuu isgeey Adobe encoder wuxuu ka caawinaya saaxiibayaal for example laba project ayaad hal mar ka wada shaqeynaysay marka project marka export u dirna waa taqaana maybe saacad inuu iska qabsada laga yaabo oo 30 daqiiqo qof video editor hadii taa project kale ay ku taal miska fadhin kartid ma fahanti waa inaad editing Adobe kaaga aad editing ku sameysaa ama waad kas inaad saaxata rabtaa inaad Adobe inaad export u dirto marka aan waxaan sameeyaa hadii aan project export gareey inta waxaan bedelkan export ka caadi u diri lahaa oo aan dul fadhin lahaa saacadaasi oo aan video saa u eegi lahaa 30 daqiiqo video saa u eegi lahaa Adobe Media Encoder ayaan isaga then automatically isaga ba shaqadiisa ka qabsanay and then wixii isaga ba export gareena so media encoder Adobe kana waa tool de aad u fiican oo de aan wada naqaana marka ay noqoto video editorada professionals marka media encoder ki ay hadda videoga wuxuu noogu sameeyay export wuxuu noo convert gareey saaxiibayaal Adobe Premiere Pro muuqaalka buu noo convert gareey marka hadii aad aragtaan saaxiibayaal halkan hadii aad aragtaan saaxiibayaal videogeeni calaamadaasi ba ku soo beertay oo ah proxy status proxy status ka calaamadaasi ba halkaas ku soo beertay hadii aad sidoo kale markaan project halkaan imaano hadii aad sidoo kale halkaan aragtaan saaxiibayaal waxa ku qoran toggle proxy oo ah proxy dooro and then I select proxy baan doortay oo ah halkaan hadii aad dib ugu soo laabano waxa ku qoran proxy status turned on oo ah proxy starter ka on baanu ka dhignay waad aragtaan calaamadaasi waxa ku qoran proxy status on baanu ka dhignay marka videogan si kasta oo culus yahay any computer ayaanu ku edit gareyn karnaa marka dadkeena videoyada edit gareey oo dhaha computer fiican ma haysti computerkayga waxaan awood uma lahan fadlan waxaad isku daydaa project kasta oo edit gareynaysa inaad proxy aad u convert gareysa isla markaana easy bay ku noqonayaan so waad aragtaan hadda videoga hadii uu cuslaan lahaa oo I'm sure computerada qaar horta ma soo kicisaanba for example 60 frame video lagu duubay oo 4K lagu duubay I think xitaa ma aqaan 4K uu lagu duubay marka hadda wuxuu noqonayaa is a piece of cake saaxiibayaal oo automatically videogaasi inaad automatically saaxiibayaal aad u edit gareysaan oo isagoo aan wax culus lahayn sababtoo ah waxaanu sameynay proxy ayaanu turn on gareynaa marka video marka edit gareynaa inta videogaasi projectgaasi sequence ku edit gareynaa calaamadaasi proxyga on bay ahaanaysaa ba marka export gareynaa I will turn off ma fahan for example quality ba xogaa ay hoos noogu dhibeysa videogaasi quality-giisa marka in la compromise gareeyo marka hadhow markaan video editing ka dhameeyo project ka dhameeyo title everything u hagaaji waxaan leeyahay proxy turn off baan leenahay then videoga quality-giisii ayaa wuxuu noqonayaa mid cajiib ah oo wax compromise kuma sameynin sidaasi ayaanu ku export gareynayna oo client-iga aanu codsigiisa ugu fulin oo ahaa videoga in
frame size-diisa aan wax compromise lagu sameynin siyaabaha kale oo aan trigyada kale aan idin tusin karo waxa kamid halkan haddii aad aragto saaxiib waxa ku qoran aniga full baa ku qoran oo ah playback resolutionka computerkayga aniga horta full buu yahay because computerkayga wax dhibaato kuma qabo sababtoo ah culays ma lahan oo waxaan isticmaalaa M3 baan isticmaalaa aniga 14 Pro M3 baan isticmaalaa laptopkayga marka wax kasta oo aan edit gareeyo ama projecti aan haystana kuwaanoo fara badan baa guriga yaal ilaa 4 xabo 5 xabo so every project computerkayga waxa kaliya ee folderradeeda ku jira anigu waxa ay yihiin documentigayga sida maybe warqadahayga jaamacadda amaba casharadayda jaamacadda amaba maybe noodadkayga jaamacadda amaba baasaboorradayda bas ba computerkayga dhan M3ga maggayga aniga ku jiro wax kale oo ku jiro malaha sababtoo ah saaxiib yaal waxaan rabaa inuu more fast iyo noqdo oo project markaan edit gareynayo uu computerkayga noqdo mid fasr ah oo automatically anything aan ku edit gareeyo oo aanu lagging iyo joogsi fara badan marka that's why it's always good inaad SSD card haysato marka SSD cardadana waa muhiim marka haddii aad editor tahay fadlan computerkaaga waxaad ka ilaalisaa in uu jangi noqdo ama meel wax kasta dad baan garanaya in documentiga downloadka please hadda baar documentigaaga iyo downloadkaaga iyo muusigaaga way buuxaan fadlan waxaasi wax fiican maahan for a professional video editor waxaa ah inaad wax kasta aad separate storage ku haysata isla markaana computer shaqa iyo software-rada for example waxa igu jira aniga in ka badan 15 software baa igu jira computerkan so haddii 15 software iyo videoyadii aan ku kaydiyo computerkaas dee wax shaqo iyo qabanaya malaha marka annagaaba qaybka in computerradeena marka qaarkood ay culays noqdaan marka taasina trick kale aan idin siinayo way saaxiibyal marka calaamadan waxay tahay saaxiibyal waxa haddii aan waxa ku qoran select playback resolutionka full baa aniga itaba make sure marka video edit gareynaysa saaxiibyal inaad half tagto oo ah maybe 1.4 amaba xitaa si aad u aragto because 1.8 haddii aad tagto videoga ma arki kartid oo wuxuu noqonayaa rubbish buu noqonayaa waa aragtaa oo qofku wejigiis bis baad arkaysaa ba for you to see maybe xoogaa qurux inaad u aragto maybe 1.4 ka dhig and then markaad videoga edit gareynaysa resolutionkaasi isticmaal ba aniga always waxaan isticmaalaa full sababtoo ah computerkayga I have no problem inuu videoga edit gareeyo oo quality kaas wax dhibaato ah ma lahan marka this is saaxiib yaal waxa loo yaqaan proxy baan idin tusinayay collaboration waan idin tusiyay marka waxaan u tagi doonaa codka intaan codka u tagin laakiin waxaan rabaa inaan idin tusiyo wax kale oo ah waxa loo yaqaan sidee sawir aad ugula bixi kartaa project aad ka shaqeynayso for example qof baad client baad wax u soo doobtay client wuxuu ku dhahay project markaan duubaynay wax sawir igamaadan qaadin fadlan markaa edit gareynayso sawirro meesha iga soo saar ama adiga video editorka ayaa rabo project aad edit gareynayso inaad sawirro kala baxdo waxaad imaanaysaa videoga baad dul tagaysaa for example haddii client aan rabo for example gabadhan baa wax u soo duubay kaba soo qaad waxay ugu dhahay Cabdijaliil markaad videoga edit gareynayso fadlan sawirro iga soo qaad maxaa sameynaysaa halkan baad imaanaysaa videoga baad dooranaysaa exactly frame-ka aad rabta baad dul istaagaysaa halkaas baan dul istaagay kadib calaamadan haddii aad aragto saaxiib waxa ku qoran export frame horta video lagu sheegay waa frames la soo geeyay baa video noqdo marka halkan haddii aad ku dhufato calaamadan sawirka haddii aad ku dhufato waxaad ka qaadaysaa sawir qurux badan ayaa waxaad ka qaaday videogii tusaale haddii aan halkan idin tusiyo hadda browser baan leeyahay SD cardkayga video editing halkan baan dhihi doonaa kadib haddii aan waxaan dooranayaa JPEG baan dooranayaa ama PNG for good quality PNG ama JPEG baan dooranaysaa and then export baan okay baan dhahay haddii aan imaado storage-kayga imaado SD card videos aan imaado waad aragtaan saaxiib yaal sawir baan ka qaaday projectigii gabadhii baan sawir ka soo qaaday aan kala soo dhex baxay marka waa sawir oo high quality ah oo same quality as the videos marka uma baahnid ba inaad sawir qaado ma fahantay already waad haysataa because sawirkan quruxda badan ayaa kaaga soo dhex baxay and this is saaxiibyal waa sida sawir looga dhex qaada project aad edit gareynaysay waad imaanaysaa markaad imaado projectiga for example gabadh waxay ku dhahay halkan bay rabtaa then waxaad leedahay calaamadaasi baad ku dhufanaysaa export waxaad leedahay as sawir then locationka baad dooranaysaa halkan browser baad leedahay locationka and then meesha locationka and then waxaad dooranaysaa formatka ma page JPEG baad rabtaa ama waxaad rabtaa TIFF ama waxaad rabtaa PNG then PNG baan iska dooranaa and then waan ka qaaday so another sawir baan gabadhii ka qaaday oo aan projectigii hadda ka mid ah so gabadha camal de sawir igama baahna hadda already sawiradaas baan u dirayaa marka waa that's another tool oo aan idin rabin inaan tusiyo oo ah how to export frame oo ah within a video waxaa kaloo rabaa inaan idin tusiyo saaxiibyal wax loo yaqaana sidee for example videogan baan ka shaqeynayay videoga markaan ka shaqeynayay bosskayga baa wuxuu igu dhahay videogii aan soo duubnay for example directorkayga ama
qayb ka mid ah iisoo export garay iisoo dir buu ku dhahay maxaa samaynaysaa ma videoga intaad qaada baad meel kale geynaysaa kadibna ma export garaynaysa maxaa samaynaysaa this money waste baa loo sameeyaa oo ah in qayb ka mid ah projectigaaga saaxiibayaal aad export garayso oo aad dibadda u dirta haddii aan for example waxaan rabaa inaan let me just come maybe some project so for example hadda booskeyga wuxuu ugu dhahaa hi videogaasi from daqiiqadaas iisoo dir ani haddii aan raba inaan u diro laba shay baad samayn kartaa for example inaad in dhahdo oo ah calaamadda aad taabato computerkaaga and then out from here aad dhahda out from here then in and out inta u dhexeeya ayaan waxaan samaynayaa ayaan export garaynayaa oo aan u dirayaa booskeyga aan u dirayaa and then export garaynaya haddii kale waxaan samaynayaa waxaan imaanayaa for example halkan baan imaaday another one haddii aan in baan dhahay and then halkan baan imaaday out baan dhahay in and out soo ma dhihin maxaan samayn karaa right click baan leeyahay and then waxaan leeyahay right click baan leeyahay kadib waxaan leeyahay waxa loo yaqaanaa make a sequence baan leeyahay oo ah sequence ii sameey and then waan furaya haddii aad aragtaanba new sequence haddii aan furo new sequence haddii aan furo intii yareed ee in iyo out ahayd kaliya waxay ii noqotay new sequence baa ii noqotay and this is a tricky way oo project saacad haddii aad ka shaqaynaysa oo in yar oo ka mid ah clientii uu kaa codsado ama booskaaga uu kaa codsaday uu isoo tusi uu ku dhaha this a very good tricky aad rabta aad ugu diri karta for example project baan ka shaqaynayay and then waxaan rabaa in from here aan in dhaha and then from here and out then waxaan leeyahay intaan baan rabaa inaan u diro booskeyga amaba intaan baan rabaa inaan anigu dirsado isla markaan social media aan soo gashta kadib waxaan leeyahay right click dhaha kadib waxaan leeyahay right click markaan right click dhaha waxaan leeyahay make a sequence oo ah intaasi aan sequence iga samee waana intaasi ayaa sequence igaga sameysmay and okay let me do this waxaan rabaa sidoo kale saaxiib inaan tusiyo auto sequencing adigana maxaa tahay yaa ku dhalay hooyada maxay tahay aabaha maxay tahay auto sequence waxay tahay for example videogan haddii aad aragtaan saaxiibayaal waa formatkiisa waa formatkii loogu talagalay YouTube loogu talagalay ba waxaan rabaa hadda nowadays waad aragteen dadka TikTok bay isticmaalaan Instagram Reels bay isticmaalaan Facebook bay isticmaalaan this video aniga oo aan wax kale ku samaynin ayaa oo aan qualitykiisa compromise ku samaynin oo aan dhinacyada ka jeedin baa waxaan samaynayaa sequence loogu talagalay TikTok sequence loogu talagalay Facebook baan samayn doonaa kadib sidaan u samaynaya sidee haddaba hal video aad TikTok iyo Facebook iyo YouTube dhammaan framekooda uga hagaajin kartaa videoga baan dul imaanayaa kadibna projectiga right click baan leeyahay halkan haddii aad aragtaan saaxiibayaal waxaa ku qoran auto sequence ayaa ku qoran auto sequence haddii aan ku dhufto saaxiibayaal waxaan dooran karaa target aspect ratio ayaan dooran karaa so square 1:1 waxa ay tahay Facebook then automatically TikTok Adobe ayaa wuxuu ii sameynayaa sequence cusub oo loogu talagalay Facebook anigoo aan wax jeedjeed ku sameynin ayuuna automatically waxa ii sameysmay sequence cusub kaasi oo 1:1 ah oo loogu talagalay Facebook haddii aan dib u soo laabto weli kii YouTube way u yaala kadib waxaan leeyahay waxaan imaanayaa sequence-ga ayaan dul imaanayaa halkaasi kore kadib waxaan leeyahay sidoo kale auto sequence ayaan leeyahay kadib waxaan leeyahay saaxiibayaal waxaad ii doorataa vertical oo ah 9:16 oo loogu talagalay TikTok kadib waxaan leeyahay create a sequence ayaan leeyahay so this one waxaa loogu talagalay Facebook this one waxaa loogu talagalay TikTok kadib waxaan sidoo kale imaanaya auto sequence kadib waxaan leeyahay an auto sequence ii samee oo loogu talagalay Instagram-ka loogu talagalay ii samee ama vertical loogu talagalay ii samee ama horizontal loogu talagalay ii samee so saaxiibayaal this is waxa loo yaqaan sequence automation ama auto sequence waxa loo yaqaan waana a tool quruxsan oo dad badan isticmaali doona gaar ahaan dadka oo sameeya waxa loo yaqaan different social media hal muuqaal kusoo gudbiya marka hal muuqaal ay sameynaysaa waa delete gareyn kartaa markaad delete gareyso oo YouTube ka gashata ayaad sequence-ga dul imaanaysaa right click baad sequence-ga leedahay markaad right click dhahdo waxaad ku dhufanaysaa auto sequence and then waxaad dooranaysaa aspect ratio-ga aad rabta ayaad dooranaysaa waad aragtaan hadda this is an video loogu talagalay waaye so hal mar kasta qofka hadlaaya ayuu video soo tusinaya automatically waad aragtaan waa AI intelligence buu isticmaalaya hadda qofkii hadlaaya ayuu automatically u soo frame gareynaya automatically waad aragtaan hadda aniga hadli rabo and then anigu hadda isoo qabto isoo frame gareey waa aragtaan automatically aniga
baa hadda on frame ah haddii cabdicasiis uu hadlayo waad aragtaan automatically cabdicasiis ayuu aadaya and that's wax loo yaqaano sequence automation saaxiibayaal in Adobe Premiere Pro. TikTok sidoo kale the same fashionka ayaan noqday waa kan waad aragtaanba haddii videoga aan cabdijaliil ahaan lahaa waxaan dadka qaar haddii aan ahaan lahaa waxaan dhihi lahaa file kadib waxaan dhihi lahaa new sequence baan dhihi lahaa new sequence markaan dhaha kadib halkan ayaan kasoo dooran lahaa social media kadib waxaan dhihi lahaa 1960 kadib waxaan dhihi lahaa halkaas ii dooro and then videoga baan soo qaadan lahaa markaan video halkan soo qaato for example let me show you haddii aan videogii soo qaata for example video markaan soo qaata waxaan dhihi lahaa aniga liiga rabi lahaa inaan jiijiido dhinacyada ka jiijiido for example aan dhahaa maybe so size gare oo soo jiid aan dhihi so this one quality markaan saan u jiijiido oo aad isticmaasho position and scaling aad isticmaasho compromise baa waxaad ku samaysay quality videogaaga marka for you not to do any compromise videogaaga and then projecting unbaad dul imaanaysaa waxaan idin dhahay come to here and then waxaad leedahay auto frame sequence and then choose the right sequence baad dooranaysaa and that's wax loo yaqaano saaxiibayaal sequence automation saaxiibayaal waxaan u gudagali doonaa codkii ayaan u gudagali doonaa insha Allah hadduu alle idmo oo ah wax muhiim ah oo aan rabo inaan idin tusiyo first thing first haddii aanu nimaana for example hadda codkan haddii aanu nimaana first thing codkii baan u gudagali doonaa audio time way from here audio time waan soo gabagabaynaa video waan la so videogan camal haddii aan play gareeyo haddaan balancekeena bedelo videoga camal waxaan ku duubay microphone-ka Rode ayaan ku duubay anna microphone ayaa xidhnaa Cabdicasiis saaxiibkeena microphone ayaa u xidhnaa marka waxaa dhacay marka split mode ayaan ka kala dhigay split mode waxay tahay isagana lugtiisa ayaa duubmay anna lugteeda ayaa ii duubmay marka split mode markaan ku duuba haddii aad aragtaanba dhinaca right-ka ah qofka earphone-ka hadda ama AirPods ku dhageysan lahaa videogan hal dhig baa wuxuu siin lahaa codka dhigta kalena codka ma siinay waana common mistakes oo ay sameeyeen dadka muuqaalada sameeya ee Soomaalida ah marka haddii aad wax edit garaynayso oo muuqaal edit garaynayso make sure before you export videogaasi labada dhigba inaad ka maqlayso oo right and leftiga ay ku siman yihiin isla markaana same cod aad ka maqli doonto oo labada codba ay right and left ku yihiin haddii aadan sidaas sameeynin qof labada dhig ugu jiraan AirPods hal dhig ayuu kugu maqlayaa waxa laga yaabaa Soomaali iska joogto oo TV ka daawanaysa xitaa inaad samacadeeda aad ka gubta ayaa laga yaabaa ama si fiican lagu maqli weey marka make sure marka aad video edit garaynaysa audio ay timaado in codkaaga right and left aad ka dhigto so for example videoga camal hadda right ma lahan then waxaan imaanayaa effect controls ayaan tagi doonaa waxaan qorayaa wax loo yaqaan fill ayaan qorayaa then fill markaan qoro waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaan fill to right ayaan leeyahay then labada lugba hadda right and left labaduba hadda videogayga waa uu ii doortay markii hore sidaas ayuu ahaa haddana waa kaa sidaas right to left baan soo fill baan qoray and then waxaan dhahay fill left with right baan dhahay and then full way hadda so hadda qofka AirPods adeegsanaya labada dhigood ayuu uga maqlaa and he has no problem inuu codkayga maqla absolutely marka I'm not damaging qof kale computerkiisa marka dad badan ayaa arka make sure marka video export garaynaysa you have left to right and when it comes to videoga sidoo kale isla codka haddii aan sii joogno saaxiibayaal dad badan ba waxaan arkaa codadkooda aanu fadhin haddii aad qorto wax loo yaqaan multi track haddii aad qorto ama multi kale haddii aad qorto waxaad sameyn kartaa saaxiibayaal multiple compressor kaas ayaad qaadan kartaa waxaad ku dhufan kartaa videogaaga ayaad ku dhufanaysaa iyo just waa soo qabanaysaa and then you drag videogaaga ayaad ku drag garaysay haddii aad timaado effect control-yada oo aad dib u socoto saaxiibayaal halkan editka aad furto halkan haddii aad tagto saaxiibayaal waxaa ku qoran broadcast tani waxay ka dhigan tahay in videogaaga uu caalami aad ka dhigtay isla markaana more broadcast uu ku yahay basena aad u samaysay let's see isbedelka aanu samaynay so waad aragtaan videogain hadda more base ayaan u yeelnay sababtoo ah waxaanu ku dhufanay multiband compressorka files halkaas ayaanu imaanay effectska and then waxaanu soo qaadanay multi compressor videogain ayaanu ku dhufanay kadib effect controller ayaanu imaanay halkan ayaanu imaanay by default ayuu leeyahay halkan ayaan leeyahay kadibna waxaan leeyahay broadcast ayaanu ku dhufanayaa and then video quruxsan oo base haasa ayaa halkaasi noogu soo baxay but videogan I don't like it because wuxuu leeyahay background noise fara badan ayuu leeyahay then waxaan imaanayaa saaxiibayaal halkan and then essentials ayaan imaanayaa and then waxaan leeyahay reduce noise ayaan leeyahay oo ah codka noise-ka iga reduce garee and then waxaan idin dhahay video ka horreeyay waad imaanaysaa 6.5 ayaan geynayaa 6.5 haddii aan halkaasi kasii maro codkaaga wuxuu noqonayaa more AI buu noqonayaa and then waxaa la dareemayaa in isbedel xoogan aad ku samaysay amaba aad alteration ku samaysay sida safety-ga ma taqaanaa
وأنا بدك هتاوتار then hadda waad aragtaan saaxiibayaal codkayga bassna uu leeyahay background noiskii faraha badnaa ee shanqarta ahayna hawada ayaan ka saaray and that is saaxiibayaal codkii aan idiin tusinay waxaa kale oo muhiim ah oo saaxiibayaal rabaa in idiin tusiyo oo codka la xidhiidha waxa loo yaqaanaa audio trimmingka audioga haddii aan cod baan I think waaba soo gelinay halkan haddii aanu nimaano saaxiibayaal cod baa noogu jiro music haddii aanu nimaano codkan baa noogu jiro codka isaga sidoo kale waxa uu la mid yahay color grading buu la mid yahay a whole course itself baan ka sameyn doonaa insha Allah mustaqbalka dhow dad badan baa arka oo mystic sameynaya for example video projectgeen hadda wuxuu yahay videogeen hadda wuxuu yahay 13 daqiiqo codka aan haysanana saaxiibayaal wuxuu yahay less than 2 daqiiqo marka haddii qof shirkada shaqo u hayso ay ku siisay maybe music hal daqiiqo ay ku siisay oo ay ku dhahda hay waxaan rabnaa hordhac projectkaana inuu noqdo 5 daqiiqo music aad haystana ay tahay 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo maxaad samaynaysaa 3 daqiiqo ka maqan maxaad ku samaynaysaa ma kan baad ku soo celinaysaa this is fashil waay dad badan oo sameynaya waan arkay don't do it ever wiligaas taas sameeyna marka haddii projectiga lagu siiyay uu yahay 5 daqiiqo music ay shirkadda ku siiso ama isticmaal ay ku dhahdeen 1 daqiiqo yahay waxa aad sameyn kartaa sida soo socota waxaad imaanaysaa halkan oo ah Rebel Edit toolka ayaad furaysaa haddii aad halkan aragtaa waxa ku qoran waxa loo yaqaan remix tool baa ku qoran remix toolka ayaan qabanayaa and then meesha ugu dambaysa muusigayga ayaan qabanayaa hore baan u jiidayaa ilaa iyo 10 daqiiqo ee shirkadda iga codsatay inaan muusigaasi daaqsiyo ayaan gaarsiinayaa and then from here saaxiibayaal waxaad aragtaanba in muusigaygii uu isjeeday isagoo aan wax isbedel isku sameynin isla markaana aan loo baahanin video music kale oo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ah marka tani waxaan arkay saaxiibayaal dad fara badan oo si qalad u isticmaalayso aniga hadda haddii aad isiisa hal daqiiqo music aad isiisa isla markaana aad ii dhiibto 10 saacadood oo muuqaal aad ii dhiibtaa aniga oo aan wax isbedel ku sameyn ayaan halkaasi daqiiqo adeegsan karaa waan idin tusay sida loo adeegsado mar kale haddii aan idin tusay saaxiibayaal waxaad imaanaysaa aan idin dhahay calaamadan halkan baa idin calaamadaas baad imaan doontaa kadib waad furaysaa waad jiidaysaa markaad furto haddii aad right click dhahdo ama aad furto kadib waxaad dooran doontaa waxa loo yaqaan remix tool ayaa dooran doontaa remix tool markaad doonto meesha ugu dambeysa videogaaga ayaad imaanaysaa amaba haddii ay music kugu gaaban yahay waad jiidaysaa haddii aad rabto music inaad gaabisana dib baad usoo celinaysaa for example waxaa laga yaabaa in lagu siiyey dib baan usoo celinaynaa hadda maadaama markii hore aan hore u jeedin dib haddaan usoo celina waa kaasi intaas waxaa laga yaabaa in lagu siiyo music 1 daqiiqo ah laakiin lagu dhahay waxaan u baahanaa trailer oo 20 second ah marka musigaasi waa inaad ku fariisaa because beats waa muhiim in lala ciyaaro feedka outkana waa muhiim sidoo kale when it comes to video editing inaad la ciyaarto marka video game video waxaa laga codsaday 20 second ama 30 second baa laga codsaday shirkadda ay ka soo codsatay oo trailer ah 2 daqiiqo musicna waa lagu siiyay marka labada dhinac ayaad qabanaysaa ama dhinaca dambe ayaad qabanaysaa waad soo jiidaysaa markaad soo jiido muusigii halka ayaad geynaysaa so feed in iyo feed out kiba waa isleeyihiin for example marka feed in feed out maxaa laga wadaa for example video kan saaxiibta so that's waxa loo yaqaan fade out ka sida loo sameeyaa for example video kan inta haddii aan ka soo jiido wax feed in uu leeyahay malahan for example feed in so markuu iska soo galay qayle buu isaga soo galay qaylina uu isaga baxaya haddii aad aragtaanba so waxaasi that's not a professional way oo wax loo edit garay waad imaanaysaa meesha ugu horeyso videoga music ayaad imaanaysaa kadib waxaad arkaysaa haddii aan yara weyneeyey waxaa laga yaabaa qaarkii waad jiidaysaa ma aragtaan then feed in baan sameynay oo ah video si feed in quruxsan kusoo gal marka then waa aragtaan saaxiibayaal feed in baanu kusoo galnay wadan inaan baxnaan rabnaa oo aanu videogaas iyo music aanu isdeeqsina intaan isdeeqsan that's not good waxaad eg no that's not a professional way then maxaa samaynaysaa meesha u dambeysa sidoo kale meesha u dambeysa sidoo kale aad qabanaysaa and then waad jiiday dib baad usoo jiidaysaa then soo jiidaysaa then and then waad aragtaan saaxiibayaal then waa soo jiidnay markaan soo jiidnay baa usoo celinay and then feed out baanu ku sameynay halkaan waad aragtaan calaamadaas then feed in iyo feed out baanu ku sameynay and then waxaanu la ciyaarnay clipkeena ayaanu la ciyaarnay bitska baa sidoo kale ay tahay muhiim inaad markaad aad intro ama highlights samaynaysa inaad la ciyaarto bits kala duwan and I'll show you more siyaabo fara badan oo bits kale oo la ciyaaro ayaan idin tusin doonaa insha Allah in the future-ka marka haddii aan rabin inaan codkan hoos soo dhigan waa idin tusi meesha calaamadaas yar cod baa qabanaya hoos baan usoo jiidaya haddii rabin inaan sii yareeyo waan sii jiidaya
haddii rabo inaan kor usoo qaado halkaas baa calaamadaas yara cad sida lagu helan waxaa waaye leenkaas u dambe leemankaas baad saas u yara weyneynaysaa waxaan rabaa sidoo kale inaan tusiyo wax loo yaqaano mute ba for example projectiga ayaan edit garaynayay for example projectigan aawe projectigan ayaan edit garaynayay codkaasi waxaan rabaa inaan iska mute gareeyo codkaas haddii aan rabo inaan mute gareeyo saaxiib calaamad m baa halkan ku aragtaan oo ah mute track oo ah tracka naga mute gareeyo haddii aan calaamada stick siiyo m-ta wax coda oo aan helayo ma lahan marka haddii aad for example money tracks aad wax ku edit garaynaysa track 1 track 2 track 3 oo different audios aad mid kasta saartay oo qaarkood ay ku dhibayaan oo aad rabta inaadan maqlin you just come to and then you iska mute garaynaysaa for example haddii aan rabo inaan codkaasi aanan maqlin codka ayaan mute gareey codkaas ayaan mute gareey music ayaan doortay haddii aan rabo inaan music ka saaray music ayaan mute saaray kadibna codkii ayaan fasaxday codkii ayaanan maqlay oo sidaasi ayaan codkii ku edit garaysay this is another trick oo codka loo isticmaalo oo la xiriirta sida loo mute gareeyo codadka loo mute gareeyo marka aad project ka shaqaynayso waan idin sheegay saaxiibayaal sida hal mar looga qaado codka project fara badan oo aad soo edit garayso waxay tahay inaad halkan ku dhufatay isla markaana aad xirta projectigii isla markaana aad codka sidaas ugu qaata and that is audioga way saaxiibe audioga sidoo kale waxaan idin sheegay saaxiibe inuu yahay a whole course itself uu yahay isaga laftirkiisa oo aan u baahannahay inaan barnaamijyo fara badan aanu kasoo sameyno biidn illahi kariim waana ku guda jirnaa inaanu kasoo sameyno barnaamijyo maxaa inoo haray about from codka waan ku dheeraan doonaa insha allah muuqaaladeena labaad ee saddexaad ee barnaamijkan xiga saaxiibayaal music intaasi ayaan kaga bixi doonaa bityada sidii loola ciyaaro for example haddii aad aragtaan saaxiibayaal video this music wuxuu leeyahay 3 fade buu leeyahay oo out ah this is fade meeshaan haddii aad aragtaan this is fade out this is fade in this is another fade out this is another fade in let me mute waan idinka mute garaynayaa haddii aan idinka mute garay saaxiibayaal haddii aad musican aragtaan saaxiibayaal hadda this wuxuu leeyahay fade in buu leeyahay automatically this is fade out buu leeyahay and then fade in buu leeyahay and then fade out buu leeyahay sidoo kale fade in buu halkan ka leeyahay fade out buu ku leeyahay marka music isaga laftirkiisa saaxiibayaal wuxuu yahay a whole project itself buu yahay waana ka soo sameyn doonaa waan dul istaagi doonaa idim allah hadduu eber hali ka noqdo marka these are some tricky saaxiibayaal waxaan rabay inaan idin sheego music maadaama aan kusii jirno musicyada dad badan baa laga yaabaa project inaad kala shaqaynayso shirkada aad la shaqaynayso project kala shaqaynayso for example haddii aad tahay an agency oo video editor ah oo video edit garaysa isla markaana music aad adeegsatay on your project oo clientiga aanu ku keensanin musicgaasi waa inaan license siisa clientigaasi musicgaas uu ku isticmaali karaa aniga camal waxaan isticmaalaa dee website baan isticmaalaa aan music kala soo dego so any project oo aan client u edit garay waxaan siiyaa license music ayaan siiyaa so that marka haddii ay rabaan inay youtube-kooda gashtaan facebook-ooda ay gashtaan they can use the license haddii in case lagu qabsado oo ay la kulmaan take down ay la kulmaan ama copyright wax loo yaqaan ay la kulmaan way isticmaali karaan music license marka haddii aad video editor tahay oo aad dad u shaqaynaysa oo aad client u shaqaynaysa oo rabo clientgaas musicaasi inuu adeegsado isla marka youtube-kiisa usoo dhigto oo aan wax copyright oo la kulmin waa inaad siisaa license-ka videogaasi waa inaad siisaa videogaasi iyo sidoo kaleba any material aad isticmaasho aniga waxaan sameeyaa if I work for a client haddii aan la shaqeeyo client oo aan video edit garay assetska aan adeegsada dhammaantood license-yadooda baan siiyaa oo ah this is the license videoyada aan la soo degay titlada aan la soo degay codadka aan la soo degay dhammaan license ayaan leeyahay marka license-yada ayaan siinayaa in case qofkaasi mustaqbalka lagu qabsado or for you to be a professional ma fahanti unit inaad license haysto wax kastoo aad samaynayso marka that is also another trick aan idin sheegayo saaxiibayaal oo la xiriira haddii aad shaqo qof u qabataan fadlan isku daya inaad music license siisaan isla markaana uu qofkaasi aan lagu qabsanin musicaasi aan lagu qabsanay sidoo kale waxaad siinaysaa markaad videoga edit garaynaysa saaxiibayaal give them a review qofka markaad video edit garaysa waa inaad dhahda hi videoga waa kana diyaar waaye and you have 1-2 review qofka waa inuu ku qancaa marka dad badan baa laga yaabaa one client baanu helnay client kale ma helin sababtoo ah waxaa laga yaabaa clientkaasi hore inaanu happy kuuga ahayn markastoo aad client hesho oo aad lose garaysana businesskaaga waxbaa ka baxay marka clientig si uu kugu soo laabto waa inaad good service siisaa marka videoga marka qof u edit garaysa waxaad dhahda hi this is the video aniga ilaa hadda waa sameynaa markaan videoga qof u dirna u edit garayn waxaan dhahan hi videoga waa kaas you have maybe
1 hour or maybe 1 day inaad videoga feedback naga soo siiso feedback ba qofkaas soo siina hadduu ku qanacsan yahay that's it laysanada ayaa siinaysaa videoga ayaad u deliver garaynaysaa haddii aanu ku qanacsanayn isbedel ayaad u samaynaysaa waa inaad shuruud haystaan for example 2 jeer waa inaad u ogolaato in clientiga uu review gareeyo projectiga inta aadan u deliver garaynin waxaad leedahay 2 jeer baad haysataa 2 jeer kadib anytime oo aan isbedel ku sameeyo projectkaaga I will charge you lacag extra money ayaa ku charge garaynaya saaxiibayaal aad baad mahadsantiin muuqaalkan aad buu noola dheeraaday waxaanu ku baranaynay Adobe Premiere Pro tricks and tips aan anigu isticmaalay si joogto ah iyo sidoo kale barashadiisa qaybtii labaad qaybab saddexaad iyo afraad iyo shanaad ayaan insha Allah tacaala ka soo sameyn doonaa barnaamijkan iyo trick fara badan oo aan anigu personal adeegsada aniga waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan fadlan ka mid noqo asxaabta ku xiran Cabdijaliil Pro dhalinyarada Soomaaliyeed iyo kanaalkan gaar u yahay waxaan kusoo gudbin doonaa muuqaalo iyo barnaamijyo xiiso leh oo waxun ka bedeli doona noloshiina mustaqbalka insha Allah tacaala 70% ama 69% kanaalkan subscribe maadan saarin marka taasi raggu kama wada hadli doona saaxiibayaal idinka ay idin taala insha Allah aad u mahadsantiin